waagii hore intaan dunidu bilaaban waxaa jiray boqor. boqorka maanta boqorka maanta waxa uu ahaa mid aad iyo aad uga sarreeya iyo mid aad iyo aad uga awood badan qof kasta iyo wax kasta aanu malayn karno. waa waxaan dhammaad lahayn. isaguna waxa uu ahaa boqorka keliya iyo boqortooyadiisa boqortooyada keliya, boqortooyo xigmad kaamila leh oo welibana farxad iyo jacaylba leh. boqortooyadu uma baahnayn qorrax ama xidigo, waayo boqorka qudhiisa ayaa iftiinkeeda ahaa. inkastoo boqortooyada aanay xad lahayn, haddana waxaa xadiisnaa waddaniyiinta. dadka qaarkii ayaa waxa ay leeyihiin boqorku ma lahayn waddaniyiin, mise wayba lahaayeen. mid ka mida waxyaabaha layaabka leh ee qarsoon oo ku saabsan boqorkan waxa ay tahay in xitaa marka uu kelidii jiray innaba keligii aanu ahaanin weligiis. weli waxa uu isagu doonayay inuu la qaybsado noloshiisa cid kasta oo kale. boqorkan wanaagsan oo welibana xigmadda leh ayaa sameeyey dhul ay ka jiraan ama ku nool yihiin malaayiin ruux oo nuuraya oo aad u caqli badan oo loogu yeero malaa'igo. waxa uu dhammaan ku wada garanayay magacyadooda oo waxa uu rabay in iyaguna ay isaga gartaan. la noolaanshaha boqorka waxay ahayd nolol xiise leh oo aan dhammaanin amaan dhammaad lahayn. laakiin boqorku waxa uu rabay wax malaa'iga ka badan. waxa uu abuuray wakhti, fogaansho iyo walxo kuwaasoo ka yaabinaya. waxa uu abuuray dunyooyin ay ka dhex ifayaan ama ka hirayaan meerayaal, kuwaasi oo noqon doona hooy ay leeyihiin abuuris loogu yeero aadami ka duwan malaa'igaha. haddaba bani aadmigu waxa ay ku bilowdeen laba qof, nin iyo naag. isla sidii uu malaa'igaha ula qaybsaday noloshiisa, boqorku waxa uu doonayay inuu iyagana ula qaybsado. markaana waxbaa dhacay, oo waxaa dhacay wax xun. caasinimo ayaa ka dhex dhalatay boqortooyada. ugu horrayntii samada dhexdeeda, kadibna dunida korkeeda ayaa ay ku soo wareegtay caasinimada. malaa'igaha caasiga ah ayaa boqortooyada dunida qabsaday, iyaga oo welibana qabsaday bani aadmiga. boqorka qalbigiisa waxaa ku jiray qorshe uu doonayey inuu ku keeno badbaado layaab leh oo welibana qarsoodiya, oo ahaa wax aad iyo aad cajiib u ah, oo welibana qaadan doona kumanaan iyo kumanaan sannadood. maxaa kale oo aad haddaba ka filan lahayd boqorka daa'imka? waxa uu ka sarreeyaa isagu wakhtiga. inaad garatid boqorka iyo qorshihiisa waa in aad haddaba garatid kitaabkiisa.
15 qarni in ka badan boqorka waxa uu doortay qiyaastii 40 qof in ay qoraan qisadiisa iyo fariimihiisa. iyaga waxaa loogu wici jiray nebiyo. boqorka waxa uu siiyey iyaga ereyadiisa oo ay ku qoreen hargo, oo welibana ay ku qoreen geedka la yidhaahdo babiras, si markaa ay ugu gudbiyaan farcanka soo socda. inkastoo nebiyada inta badan ayan isgaranaynin, qoraalladoodu waxa ay sheegayeen hal qiso iyo hal fariin oo xiriira. qoraalada nebiyada waxaa la yidhaahdaa qoraallada quduuska. qoraalladaas la'aantood waan iska qiyaasi karaynaa meesha aan ka nimi iyo meesha aannu ku soconno. inaan garanno haddaba jawaabta saxda ah, waxaan u baahanahay kitaabka boqorka. qiyaastii 3,500 oo sannadood ka hor ayaa boqorku waxa uu u waxyooday oo u sheegay nebi muuse sidan: dadku waa inaanay kibis oo keliya ku noolaan, laakiin waa in uu erey weliba oo afka ilaah ka soo baxaa ku noolaado. maanta boqorka ereyadiisa waxaa la isugu soo ururiyey hal kitaab. quduus macnihiisu waa daahir ama wax ka gooni ah wax kasta oo kale. kitaabka quduuska waa kitaab ama kutubo la isku keenkeenay. kitaabka quduuska waa kan loogu iibsasho badan yahay iyo welibana kii ugu turjumada badnaa oo afaf badan lagu turjumo. kumanaan waraaqaha laga sameeyey geedka babiraska oo duuduuban ayaa lagu keydiyey qoraallada wakhtiyadii hore. qorniinku labo ayuu u kala baxaa. qaybta koowaad waxaa loo yaqaanaa kitaabka axdigii hore, waa kitaabka boqorka oo waxa uu sii sheegayaa qorshihiisa. qaybta labaad waxaa loo yaqaanaa kitaabka axdiga cusub, halkaas lagu soo kaamilayo qorshihiisii. axdiga macnihiisu waa ballan. axdigii hore waxa uu inoo sheegayaa qorshihii ilaa horay u sameeyey. axdiga cusubna qorshihiisa oo la soo dhammaystiray. ilaah keliya ayaa qori kara taariikhda intaana dhicin ka hor. kala duwanaanshaha axdigii hore iyo axdiga cusub waxa weeye sida boqor laga soo diray farriimo iyo sawirro, iyo marka uu yimaado sida ay u kala duwan yihiin. qoraalladu waxa ay ugu horrayntiiba soo gaareen bariga dhexe, afrika, aasiya, iyo yurub, kadibna ameerika iyo meelo kala duwan. nebiyadu waxa ay ka iman jireen xagga bariga dhexe, laakiin qisada iyo farriinta ay qoreen waxaa iska lahaa qoran waliba. waxa ay ku socotay qof waliba iyo qoran waliba. haddii aynu dib ugu noqon karayno wakhtiyadii hore ka hor intaan dadka iyo meereeyayaasha iyo xidigaha aanay jirin, waxaannu dareemi lahayn amaannu markhaati ka noqon lahayn awoodda iyo ammaanta ka dambaysa hadalkii koowaad ee qorniinka. bilowgii ilaah samada iyo dhulkuu abuuray. maanta dad badan ayaa waxa ay la tahay in ay dunidu ku timi, in dunida iyo cajaa'ibyadeedu ay yimaadeen kelidood iyadoo oo aanay jirin cid abuurtay. laakiin aragtidoodu ma aha mid si buuxda sharaxaad uga bixinaysa habdhismeedka iyo nidaamka la saadaalin karo ee adduunka. boqorka waxa uu kitaabkiisa ku leeyahay samooyinku waxay caddeeyaan ammaanta ilaah, cirkuna waxa uu muujiyaa sancadii gacantiisa. waxaa ilaah ka hadlay gacan. bal dhaqaaji suulashaada. waxaad markaa qabataa buug, xaqin ama buris. ka feker sida farahaaga iyo xubnahaaga ay isku haystaan oo welibana loogu dahaaray maqaar, kaasoo muhiim u ah gacmahaaga. yaa waxaan samayn karaa haddaannu ahayn ilaahan cajiibka ah ee samayn kara farsamadan yaabka leh. xigmad iyo awood nooce ah ayaa loo baahan yahay in la sameeyo 1 bilyan oo ururka xidigaha ah, ama la abuuro unug noolayaal ah oo ka kooban malaayiin xubnood, ama inaad isku tasho unugyadaas iyaga ah oo dabadeetana loo sameeyo xidido oo haddana loo sameeyo haybraacyo. qiyaastii haddaba 3,000 oo sano ka hor ayaa nebi daa'uud waxa uu qoray oo uu leeyahay, oo adiga igu daboolay maxalkii hooyaday, waannu kugu mahadnaqi doonaa, waayo waxaa la ii sameeyey si cabsi iyo layaab badan.
ma doonaysaa haddaba in aad la kulanto midkaa sidaa wax u sameeya? ma doonaysaa haddaba in aad la noolaato weligaa abuurahaaga iyo sayidka ururka xidigaha ah gacantiisa ku sameeyey? sidaasi way ku ahaan kartaa, waayo isagu wuu ismuujiyey, waxaana uu doonayaa inaad isaga baratid. xataa waxa uu doonayaa in reerkaaga iyo bulshadaadu ay isaga bartaan. waxa uu kugu casumayaa haddaba inaad fahamto qorshihiisa, lahaato jacaylkiisa, aragto haybaddiisa, isku dhiibto xeerkiisa, iyo inaad u noolaato ammaantiisa. laakiin haddana kugu khasbi maayo inaad ahaatid mid isaga raacsan. si kastaba ha ahaatee, isagu waa boqorka ammaanta. tani waa qisadiisa. kitaabka ilaah waxa uu ku bilaabanayaa qaab u qalma boqorka. waxa uu doonayaa inuu inoo sheego waxa ay tahay inaynu ogaanno mase ahaan wax kale oo ah in bilowgii ilaah samada iyo dhulka abuuray. wax waliba ee aannu aragno ama aannu taabanno waxa ay leeyihiin bilow, laakiin abuuraha oo ah kan iska leh carshiga oo dhan, isagu ma leh bilow amase dhammaad. isagu waxa weeye ruuxa aan la arkin oo abaddanka, kaasoo meel kasta joogi kara isku wakhti. isagu waxbuu arkaa, waxna wuu garanayaa. ma garanaysaa haddaba magaciisa? ilaa waxa uu leeyahay magacyo badan, laakiin magaciisa ugu caansan waa rabbiga. luqadda asaligii hore ee kitaabka ilaah lagu qoray ayaa magaciisa waxauu ahaa yahwe, oo laga wado kaan ahay, ama haddaan idiin jilciyo waan ahay. qisada abuuritaanka waxa ay la socotaa sharaxaadda uu boqorku ka bixinayo sifaha dunidan asaliga ahayd. haddaba qisada abuurniinta waxa ay ka sii soconaysaa faallada bilowgii dhulka. dhulkuna qaab ma lahayn, wuuna marnaa gudcurna moolkuu dul joogay, oo ruuxa ilaah waxa uu ka duldhaqaaqayay biyaha. waxa ay ahayd haddaba xilliga adduunka loo diyaarin lahaa dadka. ilaa waxa uu yidhi iftiin ha ahaado. ilaahna waxa uu arkay in iftiinkii uu wanaagsan yahay. ilaahna iftiinkii ayaa uu ka soocay gudcurkii. ilaahna iftiinkii waxa uu u bixiyey maalin, gudcurkiina waxa uu u bixiyey habeen. waxaa jiray fiid iyo subax isla maalina. muxuu sameeyey ilaah maalintii ugu horraysay abuurniinta? waxa uu amray iftiin in uu dhex ahaado mugdiga. kadib qorraxda waxa ay ka dul iftiintay dhulka, laakiin ma ahayn maalintii ugu horraysay. ilaa waxa uu inaga doonayaa inaannu garanno in bilowga iftiinka uu yahay isaga, in ilaah nuur yahay oo isaga aanu gudcur ku jirin innaba. ilaah waa daahir oo waa sida ilays, isaga marnaba ma nijaasoobo. inkastoo welibana iftiinku uu ka dhex ifo wasakh, haddana kan ilaah waa daahir. ilaah waa kaamil. ilaah waa quduus. miyaad aqoonsan tahay haddaba kan ilaah ku wehelinayay goobta abuurniinka? ruuxa quduuska ah meesha ayaa uu joogay, waxana uu ka dul dhaqdhaqaaqayay biyaha. ereygiisa xitaa wuu jiray, wuuna hadlayey. bilowgii waxaa jiray ereyga. ereyguna waxa uu la jiray ilaah. ereyguna waxa uu ahaa ilaah. isaga ilaah buu la jiray bilowgii. wax waliba waxaa laga sameeyey xaggiisa. ruuxa quduuska iyo ereyga waxa ay weligoodba la jireen ilaah kelidii ee runta ah. taasina ayaa ah sababaha looga hadli karo boqorka, xataa marka uu keligii jiray. innaba keligii maanu hayn. 6 maalmood oo habaysan ayaa boqorku waxa uu ku abuuray duni aad u qurux badan oo welibana cajiib ah. ilaah wuu hadlay. wixii uu abuuray ayaa waxa ay u soo kaheen iminka si cajiib iyo layaab leh. maalintii koowaad ilaah waxa uu yidhi iftiin ha ahaado, oo iftiin baana ahaaday. oo maalintii labaad ilaah waxa uu abuuray cimilooyinka
waxa uu abuuray cirka iyo welibana hawada aynu neefsanno ee aynaan arag. ilaah waxa uu cirka ku dhex sameeyey gaaska oksijiinta iyo welibana naytrojinta oo dhammaantood ah kuwo kaalmeeya noloshayada aadmiga. maalintii saddexaad ilaah waxa uu yidhi ha muuqdo dhul engegan, oo taasina way dhacday. kadib ilaah waxa uu yidhi dhulku ha soo bixiyo doog. isla daqiiqadiiba waxaa soo baxay caws, geedo, ubaxyo iyo midho, waxna ay bilaabeen in ay soo baxaan, oo mid kasta waxa uu soo bixiyey midhihiisa. maalintii afraad ilaah waxa uu amray in qorraxda iyo dayaxu ay soo iftiimaan, si markaa dhulku uu u yeesho sannado, bilo iyo maalmo. waxa kale uu sameeyey welibana xidigaha. maalintii shanaad ilaah waxa uu yidhi biyuhu aad ha uga soo baxeen uun dhaqdhaqaaqa oo badan oo naf nool leh, hadduna ha duusho dhulka dushiisa xagga meeshii bannaanayd oo samada dhex ahayd, oo taasna way dhacday. maalintii lixaadna ilaah waxa uu yidhi dhulku ha soo bixiyo uun nool oo caynkiisa dhala, kuwaasoo ah xoolo, waxa gurgurta iyo dugaagga dhulka oo caynkooda dhala. ilaah waxa uu sameeyey noolo kasta in uu dhalo ilmo dhashiisa ah ee uu xanaaneeyo. ilaahna waxa uu arkay intaasu ay wanaagsan tahay. waxaa markaa dhulkii oo dhan ka jirtay nabad, oo bilowgii xayawaanka waxay ahaayeen kuwo dadka heshiis la'ah, kuwo aan cidna dili jirin waxna cuni jirin. dhirtuna waxa ay dadka siin jirtay cunno. waxaa jiray nidaam iyo welibana amar wanaagsan. isla sida saacaddu ayaa qorraxduna ay dhulka ugu dul wareegaysay. dayaxuna isla sidaasi oo kale isna wuu isbeddeli jiray. dhulku waxa uu dib u isticmaali jiray hawadiisa, biyihiisa iyo welibana qashinkiisa. haddii markaa si fiican loogu taliyo, boqortooyada dhulku marnaba ma aanay weyn lahayn waxyaalaha wan wanaagsan. waxa markaa dunidu ay ahayd hoy ku habboon bani'aadmiga. haddaba abuurniintii maalin kasta ahayd ayaa waxa ay ina siinaysaa astaan muujinaysa waxa ilaah yahay. maalintii koowaad ayaa waxa ayna tusaysaa in ilaah yahay quduus, kaamil ah oo daahir ah oo welibana nuuraya ama iftiin. maalinta labaad ilaah waxa uu awoodi karay wax kasta. isagu waxa uu sameeyey jawiga wuuna sii wadaa. maalintii saddexaad ayaa waxa ay noo muujinaysaa in ilaah wanaagsan yahay, waxaana uu sameeyey kumnaanka geedood iyo weliba cuntooyinka faraha badan. maalintii afraadna ilaah waxa uu samada ka taagay qorraxda iyo bisha. maalintii shanaad ilaah waxa uu sameeyey nolol, oo waxa uu badda dhexdeeda ku beeray kalluun iyo weliba shimbiraha cirka. maalintii lixaad ilaah waxa uu muujiyey jacayl. markii uu abuuray xayawaannada waxay ahayd xilli uu qaabayn lahaa noolaha ee uu ku shubi lahaa jacaylkiisa. waxay ahayd xilligii uu doonayey inuu abuuro noole khaas ah oo muujin kara quduusnimadiisa, awooddiisa, wanaaggiisa, daacadnimadiisa iyo noloshiisa iyo weliba jacaylkiisa. maalintii lixaad ee abuurninka, boqorku waxa uu la sheekaystay naftiisa, ilaaha ruuxa quduuska ah iyo ereygiisa, oo waxa uu yidhi aan nin inoo eg ka samayno araggeenna, oo iyagu ha xukumeen dhulka oo dhan iyo waxa dhulka gurguurta oo dhan. ilaah nin buu ka abuuray ereygiisa. ilaa ereygiisa ayaa uu ka abuuray isaga, lab iyo dhidig ayaa uu abuuray. marka qorninku uu leeyahay ka abuuray ereygiisa, ayaa taasu waxa ay ka dhigan tahay in laga wado inuu ilaah yahay sida innagoo kale. macnuhu waxa weeye waa inaan inana muujinnaa dabcigiisa iyo sida isagu uu yahay. sida lacagta birta ah ee roomanka loogu shaabadeeyo boqorrada ayaa ilaah innaga isku keen shaabadeeyey. ninkii ugu horreeyey iyo naagtii ugu horraysay waxaa lagu abuuray karti si ay u fikiraan, wax u jeclaadaan, u hadlaan, ay ula mid noqdaan abuurahooda oo kale, si xiriirkiisa ay ugu raaxaystaan. dadka waxaa loo sameeyey inay noqdaan saaxiibada ilaah, laakiin looma sameyn inay noqdaan addoommo. markii ilaah ka abuuray bini'aadmiga ereygiisa ayaa waxa uu siiyey iyaga xukunka. haddaba dadku waxay ahayd inay daryeelaan, xukumaan dhulka iyaga oo mas-uulka ah ilaah, si markaa ay u soo saaraan khayraadka ku jira ugu isticmaalaan si xigmadaysan. haddaba markaa awoodda uu leeyahay ayaa waxa ay dadka ka soocaysaa xoolaha. xayawaanka ilaah waxa uu siiyey iyaga laba qaybood,
waxaana ay ka kooban yihiin jir iyo naf. bani'aadmiga ilaah waxa uu siiyey 3 qaybood, waxaana ay leeyihiin jir, naf iyo ruux. rabbiga ilaaha ahuna nin buu ka sameeyey ciiddii dhulka, dulalka sankiisana waxa uu kaga afuufay neeftii nolosha. ninkiina waxa uu noqday naf nool. jirku haddaba waxa uu ahaa oo keliya hooy ama teendho, taasoo markaa rabbigu uu ku shubay ruuxiisa. naftu waxay ahayd xigmadda qofka, dareenkiisa iyo welibana go'aamadiisa, taasoo markaa isaga suuragal uga dhigaysa inuu fakaro, wax dareemo oo welibana uu wax doorto. ruuxu waxa uu isku xiray haddaba bani'aadmiga iyo ilaah. maadaama qofka uu leeyahay jir ku xiraya dunidan, ayaa haddana ruuxa waxaa loo qaabeeyey inuu isaga ku xidho ilaahiisa aan la arkin. rabbigu waxa uu doonayey in bani'aadmigu ay isaga gartaan. dadku waxa ay ahaayeen abuuris qaaliya tan iyo wakhtigii ilaah sameeyey iyaga. ma ahayn oo keliya abuurahooda, laakiin welibana waxa uu ahaa kan iyaga iska leh. rabbiga ilaahahi waxa uu ku magacaabay ninkii ugu horreeyey aadan, taasoo macnaheedu uu yahay dhulka, amase uu yahay nin. waxa markaa ay ahayd in ilaah uu iminka sameeyo naagtii ugu horraysay, laakiin taa ka hor waxaa jiray wax loo baahnaa in la sameeyo. aadan waxa uu u baahnaa guri iyo shaqo. kadib markii ilaah qofkii ugu horreeyey ee aadmiga uu ka abuuray dhulka, ayaa uu neef ku afuufay isagii. ilaah waxa uu u sameeyey welibana beer aadan, taasoo ku taallay meel ka mida bariga dhexe. webi safiya ayaa dhex qulqulayay beerta. rabbiga ilaaha ahuna waxa uu dhulka ka soo bixiyey geed kasta oo indhaha u roon oo cunto ku wanaagsan. beerta dhexdeeda waxa uu ka soo bixiyey geedkii nolosha iyo geedkii aqoonta wanaagga iyo xumaanta. rabbiga ilaaha ahuna ninkii wuu u kaxeeyey oo waxa uu geeyey beer ceedan inuu falo oo dhowro. rabbiga ilaahu ma uusan weydiinin aadan haddii uu rabay inuu ku noolaado ceedan iyo haddii kale. ilaa waxa uu ahaa bani'aadmiga abuurihiisa. waxa uu ogaa waxa aadmiga ku wanaagsan. aadan beerta waxa uu ku haystay farxad aan dhammaan, waxyaalo la maqlo oo la uriyo oo la taabto, iyo waxyaabo welibana la dhedhamiyo. waxaa kaloo beerta ay lahayd biyo qulqulaya, shimbiro heesaya, ubaxyo udgoon. waxaa kaloo beerta ku jiray abuuris nooc waliba ah, sida xayawaan dufle, miro macaan iyo miro dhanaan, duur aad u weyn, midabyo kala duwan oo dhagxaana. waxa kale oo welibana ay lahayd baalkaabiyo. waxaa kaloo jiray kumanaan aan la xisaabi karin oo la yaab ah oo beerta dhex yeelay. ilaa waxa uu dadka u uumay wax ka badan sahmin iyo cunno. ilaa waxa uu ka dhigay aadan jinsigii bani'aadmiga madaxdooda ahaa. ilaa waxa uu doonayay in aadan iyo qoyskiisu ay isaga wax la xukumaan weligiis. laakiinse waxay ahayd haddii loogu kalsoonaan karo shaqo ay ahayd in uu dhowaan qabto. oo ilaa waxa uu siiyey aadan shaqadiisii ugu horraysay oo ahayd inuu ilaaliyo beerta oo uu dhowro. beertan waxa ay ahayd meel kaamila, ma lahayn qodxan, ma ayan lahayn cayayaan aad u xun. jawigu wuu fiicnaa oo ciidda waxa ay ahayd hodan. weli roob ma uusan ku di'in. waxa ay lahayd ceeryaamo oo biyuhuna waxa ay ka soo dhex baxayeen dhulka hoostiisa. ilaa shaqo kale ayaa uu dhiibay aadan, waxaana ay ahayd inuu magacyo u bixiyo xayawaanadii la keenay beerta. rabbigu waxa uu xayawaanada u keenay isaga si uu u arko magaca uu u bixin lahaa. bal haddaba qiyaas, haddii uu arki lahaa lamaane guudkoodu babanayo oo leh lugu xoog leh, muxuu ugu yeeri lahaa bay kula tahay? aadan wuxuu haddaba daraasaynayaa oo waxa uu u bixinayaa fardo. bal qiyaas haddana waxaa meesha yimi ahaad duulaysa oo baalal dhaadheer leh. taasina aadan waxa uu u bixiyey dafo. waxaa kaloo geedkii liimada ku duuduubnaa xayawaan bara madow leh. kaasi maxaad u bixin lahayd amay kula tahay inuu ahaa? oo ninkiibaa magacyo u bixiyey xoolihii oo dhan iyo haadda hawada iyo dugaag kasta oo duurka jooga. haddaba beer ceedan waxay ahayd meel kaamila oo aadan ay ahayd in uu ku ogaado ama ku aqoonsado abuurihiisa. waa wakhtigii aadan la tijaabin lahaa. bilowgii ilaahay aadan waxay ahaayeen saaxiibo, laakiin taasi waxay u baahan tahay in la tijaabiyo. boqorka uunka ma ahayn inuu boqortooyadiisa ka soo buuxiyo dad lagu khasbay inay isaga addeecaan. ilaa waxa uu aad u jeclaa aadan, waxaana uu u hayay qorshe wanaagsan isaga iyo reerkiisa. markaa waxa uu doonayay in aadan aanu ahaanin mid la khasbo.
waxa uu aadan siiyey sharci ay ahayd inuu adeeco. rabbiga ilaaha ahuna waxa uu amray ninkii, waxa uu ku yidhi, geed kasta oo beerta ku yaalla waxbaad ka cuni kartaa, laakiin geedka aqoonta wanaagga iyo xumaanta waa inaanad wax ka cunin, waayo maalintii aad wax ka cuntid hubaal waad dhiman doontaa. haddaba kaasi ma ahayn amar culus. aadan waxa uu cuni karay geed waliba oo beerta ku dhex yaalla hal mooyaane. markii uu adeeco sharcigan fudud ayaa aadan waxa uu muujinayaa inuu ugu kalsoon yahay abuurihiisa, inuu garanayo waxa isaga u wanaagsan. waa maxay haddaba wixii ilaah sheegay inay ku dhici karaan aadan haddii uu amarkan jebiyo? miyaa ilaah u sheegay aadan haddii uu cuno midhahan laga mamnuucay in uu samaynayo camallo sida inuu soo tukado, ama inuu soomo, ama inuu bixiyo sadaqo, amase inuu tago kiniisadaha ama sinagogyada ama masjidda, ama uu isku dayo inuu sameeyo camallo dheeri ah si markaa camalladiisa xumaa looga saamaxo? miyaa ilaah sidaa ku yidhi? maya, ilaah sidaa ma aanu odhan. ilaah waxa uu u sheegay aadan, markaad wax ka cuntid geedkan hubaal waad dhiman doontaa. in ilaah lagu caasiyo ayaa waxa ay noqonaysaa dembi. haddaba in la jebiyo sharciga ilaah waxa ay ahaanaysaa dhimasho. kitaabkiisa ayaa boqorku waxa uu inoogu sheegay in sharciga dembigu u yahay dhimashada. qaynuunka boqorka waxa uu sheegayaa in dembiga lagu ciqaabo dhimasho. dhimashada macnaheeduna waa kala fogaansho. haddii aadan ku caasiyo sharciyada ilaah ayaa taasi waxa ay la mid tahay sida in uu noqonayo laan ka soo go'day geed. ugu dambayntana allaantu way qalalaysaa maadaama geedkii noolaa ay ka soo fuuqday. haddii aadan markaa uu go'aansaday in uu sameeyo wixii uu rabay intii uu fulin lahaa wixii ilaah ku amray, ayaa taasi waxa ay noqonaysaa caasinimo, waxana ay noqonaysaa dembi. dembiguna waxa uu goynayaa xiriirkii ka dhexeeyey aadan iyo ilaah. dembiguna waxa uu sababaa in jidhka bani'aadmiga uu koro, dabadeedna duquubo oo uu dhinto. dembigu waxa uu ruuxa, nafta iyo jidhka aadanaha ka fogaynayaa ilaah weligood. dembigu waa dilaa. kadib markii ilaah siiyey ninkii uu uumay shaqo ay tahay inuu sameeyo, ayaa waxa uu siiyey sharci ay ahayd inuu adeeco. waxaa iminka la soo gaaray haddaba wakhtigii ilaah samayn lahaa naagtii ugu horraysay. oo rabbiga ilaaha ahu waxauu yidhi, ma wanaagsana in ninku keligii ahaado, waxaan u samayn doonaa mid caawisa oo ku habboon. oo rabbiga ilaaha ahu hurdo weyn buu ku riday ninkii. kolkuu gamay waxa uu ka bixiyey feedhiisii midood, meesheediina hilib buu ku owday. oo feedhii rabbiga ilaaha ahu ka bixiyey ninkii ayaa uu naag ka sameeyey, oo waxa uu iyadii u keenay ninkii. ninkiina waxa uu yidhi, tanu hadda waa laf ka mida lafahayga iyo hilib ka mida hilbahayga. waxaa iyada loogu yeeri doonaa naag, maxaa yeelay iyada waxaa laga saaray nin. ma fahamtay haddaba yaa sameeyey qalliinkii ugu horreeyey, oo yaa qorsheeyey guurkii ugu horreeyey? haa, wuxuu ahaa kaasi ilaah. naag micnaheedu waxa weeye wax ninka ka soo baxay. kadib aadan waxa uu u bixiyey naagtiisii magaca xaawo, macnuhuna waxa weeye hooyadii aadmiga oo dhan. maadaama ilaah uu kala duway doorka ay ka ciyaarayaan, ayaa waxa uu haddana simay qiimaha ninka iyo naagta. xaawo waxaa laga abuuray aragga ilaah. waxaa loo sameeyey in ay garato abuuraheeda iyo kan iska leh, iyo in ay ka fakarto dabiicadihiisa, oo welibana ay ku raaxaysato xidhiirka weligeedba. oo ilaah waxa uu arkay wax kasta oo uu sameeyey, oo bal eeg aad bay u wanaagsanaayeen. waxaana jiray fiid iyo subax maalintii lixaad. maalintii toddobaad wuxuu dhammeeyey shuqulladiisii uu sameeyey, oo maalintii toddobaad ayaa uu ka nastay shuqulkiisii uu sameeyey oo dhan. muxuu ilaah u nastay maalintii toddobaad? maadaama ilaah uu ku abuuray dunida oo dhan 6 maalmood, ayaa waxa uu maalintii toddobaad ka dhigay maalin ay tahay dadku in ay nastaan. taasina waa mid ilaa iyo hadda dadku ay isticmaalaan dunida oo dhan. rabbigu waxa uu aadan iyo xaawo u daryeelay isla sida aabbe xigmadii kalgacal leh uu u daryeelo ilmihiisa. fiid weliba ayaa uu u iman jiray oo iyaga kula hadli jiray beerta. way ku faraxsanaayeen imaatinkiisa, oo aad iyo aad bay ugu najaxeen. oo labadooduba way qaawanaayeen, ninka iyo naagtiisuba, mana ayan xishoonaynin. qiyaas duni kaamil ah oo ay deggan yihiin lamaanahan kaamilka ah.
xiriirka ay abuurahooda la leeyihiinna kaamil uu yahay. taasi waa sida ay wax waliba ahaayeen bilowgii. maxaa khaldamay haddaba? inta aynan baarin wixii khaldamay ayaa waxaa wanaagsan inaannu bal isha marino wixii ka socday samada. dunidii kale ee loogu yeeri jiray samada ayaa waxay ahayd meel iftiin daahira uu ka jiro, waxaana ay ahayd meel soo jiidasho leh oo welibana ay ka jireen qarsoodi badan oo isfurfuraya. howlaha ugu fudud ee samada ka dhaca ayaa waxa ay ka culus yihiin howl kasta ee dunidan laga qabto. samadu waa goob kale, waana halka hoyga u ah boqorka. farxadda ugu weyn ee samada ayaa waxay ka imanaysaa boqorka. meel waliba oo ka mid ah magaaladan ayaa waxa ay ka turjumaysaa weyninkiisa. oo magaaladan waxaa laga sameeyey dahab saafiya sida miraayado oo kale. ilaa waxa uu muuqaalkaas u muujiyey rasuul yoxanaa. waxa uu u sheegay inuu qoro wixii uu arkay. meel aniga iga horrayso oo samada ah ayaa waxaa yilay carshi, waxaana ku fadhiyey qof. oo carshigaas waxaa ku wareegsanaa qaansaroobaad midabkeedu u eg yahay dhagax simurad ah. oo carshiga waxaa ka soo baxayay hillaac iyo codad iyo onkod. oo carshiga hortiisa waxaa yiilay wax la mida bad muraayad ah oo u eg madarad. waxaan arkay oo maqlay malaa'iga badan oo tiradooduna waxay ahayd 10,000 oo meelood oo min 10,000 ah iyo 10,000. waxa ay ku wareegsanaayeen carshiga oo waxay lahaayeen quduus, quduus, quduus waxaa ah rabbiga ah ilaaha qaadirka ah oo jiray oo jira oo iman doona. malaa'iguhuna waa ruux jira, isla sida abuurahooda oo kale. malaa'igaha waa ay ka qarsoon yihiin bani'aadmiga, waxa aan ka ahayn marka loo soo diro howl oo ay tahay dadku inay arkaan. boqorka ammaanta ayaa waxa uu sameeyey malaa'igo ka hor intaannu samaynin dadka. oo kitaabkiisa ayaa waxa uu inoo sheegayaa in malaa'igihii oo dhan ay farxad la dhawaaqeen markii ay daawanayeen ilaah oo abuuraya dunida. ilaah waxa uu siiyey malaa'igihiisa awood ay ku gartaan, addeecaan, ammaanaan oo ay ugu adeegaan weligood. malaa'iguhu waxa ay iyaguba lahaayeen doorasho ay ilaah ku raacaan ama ku diidaan. ilaah waxa uu doonayay adeegayaal faraxsan iyagoon la qasbin. qorniinka ayaa waxa uu inoo sheegayaa in ay jirtay malaa'igtaasoo ilaah uu siiyey xigmad, qurux iyo awood. haddii markaa aad garanayso qisada malaa'igtan, waxaad kaloo garanaysaa halka uu ka yimi sharka. lusifer waxa uu ahaa malagga ilaah kan ugu jagada weyn. macnaha magaciisuna waxa weeye midka iftiima. qorniinka ayaa waxa uu inoo sheegayaa lusifer inuu yahay dhammaystirihii kaamilnimada, oo waxaa ka buuxay xigmad iyo qurux iyo kaamilnimo. dabadeetana lusifer waxa uu bilaabay inuu naftiisa ka fakero intii uu ka fakeri lahaa abuurihiisa. waa markii ugu horraysay oo mid la abuuray uu qab weynaado, iyadoo oo welibana ay indhatireen quruxdiisa, xigmaddiisa. lusifer ayaa waxa uu qalbiga iska yidhi, anigu waxaan kori doonaa samada, oo carshigaygana xidigaha ilaah waan ka sara marin doonaa. waxaan kori doonaa daruuraha sare korkooda, waxaana aan noqon doonaa sida ilaaha ugu sarreeya oo kale. lusifer waxa uu rabay inuu noqdo boqor. waxa uu doonayey in doonistiisa la yeelo intii la yeeli lahaa tan ilaah. dembiga ayaa waxa uu sidaa ku soo galay carshiga. lusifer ayaa waxa uu ka dhaadhiciyey malaa'igihii marka loo qaybiyey 3 meel ahaan inay isaga raacaan. laakiin ilaah oo marnaba aan soo dhowaynin dembiga ayaa waxa uu iyagii ka tuuray samadiisa oo ah hoygiisa. lusifer magaciisa waxaa loo beddelay shayddaan, macnahana waa eedeeye. sidoo kale waxaa loo bixiyey ibliis, macnahana waa khaa'in. malaa'igyada sharta leh ayaa iyana waxaa loogu yeeraa jinniyo. meel qarsoon oo gudcur ah
ayaa ilaa waxa uu xabsi ugu diyaariyey shayddaanka iyo jinniyadiisa. halkaana waxaa loo yaqaanaa badda dabka ah. waa meel abid ay ilaah kala dhaqaaqayaan. waa meel kuwa caasiyiinta ahi aanay mar dambe cidna dhibi doonin. maalin baa shayddaanka iyo jinniyadiisa halka lagu wada xabisi doonaa, laakiin weli lama wada geyn iyaga halka. halkee bay tageen ibliiska iyo jinniyadiisa xunxun markii rabbigu bannaanka u soo tuuray? waxa ay soo aadeen hawada ku xihan dhulka. halkaa shayddaanku waxa uu ugu hibeeyey malaa'igihiisa shar kale derajooyin. maadaama uusan maamuli karin samada, waxa uu go'aansaday in uu dhulka maamulo. taasina waa sababta qorniinku uu ugu yeero shayddaanka inuu yahay madaxa xoogagga hawada oo ah ruuxyada haatan ka dhex shaqaynaya carruurta caasinimada. shayddaanka iyo ruuxaantiisa xunxun waa ay naga qarsoon yihiin, laakiin waa wax jira. inkastoo aan garanaynin sida ay u egyihiin, waxaan garanaynaa ujeeddooyinkooda gudcurka iyo shartaba leh. waxa ay isticmaalayaan khiyaano oo dhan si dadku ay ugu soo biiraan boqortooyada mugdiga iyo halaagga. iyagu marnaba ma joojin doonaan in ay ku burburiyaan. shayddaanka qudhiisu waxa uu isku ekaysiyaa malaa'igaha iftiinka. cadowgeenna ibliiska ahu sida libaax ciyaya ayaa uu u warwareegaa oo uu doondoonaa cid uu liqo. hadda aan ku soo noqonno qisadii waalideynteennii ugu horreeyey. aadan iyo xaawo noloshooda waxaa ka buuxay nolol xiise leh iyo weliba ujeeddo. maalin waliba waxay u ahayd maalin aad u weyn, oo waxa ay mar waliba saamin jireen beertooda ballaadhan. mana aysan ogeyn in shayddaanku iyada u isticmaalayo waxaawe inay aadan ku dirqiso in uu jebiyo sharciyada ilaah. aad bay u jeclaayeen inay isaga la socdaan, oo welibana ay had iyo goorba la hadlaan. ninkay naagtu waxay ku faraxsanaayeen hooygooda oo ahaa beer ciidan, laakiin shayddaan kuma faraxsanayn. waxa uu nimca ilaahay. waxaa kaloo uu nimca shayddaanku aadan iyo xaawo oo uu ilaah ka abuuray araggiisa. oo shayddaanka uu ku guuldaraystay inuu qabsado boqortooyada samada ayaa waxa uu iminka dhigayaa shirqoollo si uu ku qabsado dunida. waxa uu markaa ku fikerayey sida uu ku heli karo aadan oo ah kii dadku ay ka soo farcameen, si markaa isaga uu u jebiyo sharcigii ilaah. laakiin si toosa aadan ulama uusan macaamiloon karin. maalin ayaa xaawo waxa ay maqashay cod. ma ahayn aadan, oo codkaasina ma ahayn ilaah. waxa ay ahayd abeeso. in xaawo ay aragto abeese hadlaysa ayaa waxay ahayd arrin iyada ku cusub. mana aysan ogeyn in ilaah cadowgiisa uu iska soo dhigay abeesadan. mana aysan ogeyn in shayddaanku iyada u isticmaalayo waxaawe inay aadan ku dirqiso in uu jebiyo sharciyada ilaah. abeesada si samir leh ayaa ay ku sugaysay iyadoo oo welibana khiyaamaynaysa naagtii. dabadeetana wakhtigii ku habboonaa ayaa ay bilowday inay la hadasho. markaasay ku tidhi, ilaah miyuu idinku yidhi waa inaydan waxba ka cunin geed kasta ee beerta ku yaalla? shayddaanku waxa uu doonayaa in xaawo ay ka shakiso hadallada ilaah. waxa kale oo uu doonayey in ay la noqoto in ilaah uu ka qarinayo iyada iyo ninkeeda wax wanaagsan. naagtiina waxay abeesadii ku tidhi, midhaha geedaha beerta waannu cuni karnaa, laakiinse midhaha geedka beerta dhexdeeda ku yaalla ilaa waxa uu nagu yidhi waa inaydan waxba ka cunin, ama aydan taaban yaydan dhimanine. abeesadii waxay ku tidhi naagtii, ma dhiman doontaan, waayo ilaa waxa uu og yahay in maalinta aad cuntaan ay indhihiinnu furmi doonaan oo aad noqon doontaan sida ilaah oo kale, idinka oo kala garanaya wanaagga iyo xumaanta. maxay xaawo samayn lahayd haddaba? ilaa waxa uu siiyey aadan iyo xaawo xornimada ah inay isaga raacaan ama in ay tooda raacaan. rabbigu waxa uu ogaa waxa u wanaagsan noolahan khaaska ah ee uu ka abuuray araggiisa. ilaa waxa uu doonayey in xaawo iyo aadan ay isaga ku kalsoonaadaan, xitaa haddii ayan garanaynin sababta ka dambaysa amarkiisa. ilaah keliya ayaa sii saadaalin karaa cawaaqibka xun ee dembigu uu leeyahay. waana sababtii ilaah aadan ugu yidhi, waa in aadan cunin geedka aqoonta wanaagga iyo xumaanta, waayo hubaal ahaan haddii aad cunto waad dhiman doontaa. laakiin haatan abeesadu waxa ay ku tidhi xaawo, ma dhiman doontaan. yay haddaba xaawo aamintay? ma abuuraheeda ayay aamintay, mase wixii la abuuray ayay aamintay?
tanina waa wixii dhacay. oo markii naagtii ay aragtay in geedkii cunto ku wanaagsan yahay oo indhaha u roon yahay oo yahay geed caqli lagu yeesho, ayay miro ka qaadatay oo cuntay. ninkeedii la joogana waxbay ka siisay oo isagiina wuu cunay. iyadu way cuntay, isaguna wuu cunay. xaawo waxay cuntay mirtii laga mamnuucay, waayo waxa ay ku dhacday xeeladii shayddaanka. aadan wuxuu cunay mirihii, waxaana uu si toosa u go'aansaday in uu raaco jidadkiisa intii uu raaci lahaa jidadka rabbiga. haddaba intii uu isku dhiibi lahaa kan quduuska ah ee jecel isaga ee abuurihiisa ah, ayaa waxa uu aadan goostay in uu isku dhiibo cadowgiisa. waalidiinteennii ugu horreeyey way dembaabeen. aadan waxaa loo magacaabay inuu noqdo kan dadka oo dhan ay ka soo farxamaan. waa isaga kan ilaah ku amray inuusan ka cunin geedka aqoonta wanaagga iyo xumaanta. haddaba ilaa ay ka cunayaan midhahan laga xaaraantinimiyey, aadan iyo xaawo ma aanay arag cawaaqibka daran ee ay leedahay in ay doortaan inay raacaan jidadkooda. oo labadoodiiba indhahoodii way furmeen oo waxay garteen inay qaawan yihiin. waxayna isku tosheen caleemo bardeed oo ay gunti ka samaysteen. waxaa isla markiiba nafsaddoodu ay dareentay ceeb iyo fashaxaar, oo waxa ay tini cirib ka dareemeen inay yihiin dad najaasa. dembigu waxa uu keenay ceeb. intaanay jebinin aadan iyo xaawo ilaah sharcigiisa ka hor, waxay ahaayeen kuwa ilaah yaqaan, mana ayan xishoonayn. waxaa lagu xishmayn jiray in ay la joogaan ama la jiraan abuurahooda, iyo in ay iyagu u ekaayeen oo laga sameeyey araggiisa. laakiin markii ay ka cuneen geedka aqoonta wanaagga iyo xumaanta, waxay noqdeen dad yaqaana ceebtooda. sharaftoodii waxay isku beddeshay ceeb. waxay isku dayeen inay ceebtooda ku daboolaan caleemo, laakiin si ay ku dabooli kareen ceebtooda ma ayan jirin. waxay ahaayeen kuwo aan maarayn karin dhibaatadii dembigu uu u keenay iyaga naftooda, mana ayan lahayn awood ay ku soo celiyaan sharaftii ay horay u lahaayeen, balse imika ay lumiyeen. waxay islahaayeen oo muxuu odhan doonaa, maxayse ku odhan doonaan isaga. ka hor intii aadan iyo xaawo ayaan xadgudbin, ayaa mar waliba waxa ay ku faraxsanaan jireen xidhiirka wanaagsan oo kala dhexeeya abuurahooda. hadda way cabsadeen oo waxay maqleen codkii rabbiga ilaaha ah isagoo oo beerta dhex socda kolkii maalintu ay qaboobayd. oo ninkii iyo naagtiisiiba way iska qariyeen ilaahoo waxa ay ku dhunteen geedihii beerta dhexdooda. waxay iminka isu qarinayaan sida carruurtu ay isaga qariyaan waalidiintood markii ay khalad sameeyaan. aadan iyo xaawo waxa ay isku dayayaan inay iska qariyaan abuurahooda. oo rabbiga ilaahu waxa uu u yeeray ninkii oo waxa uu ku yidhi, xaggee baad joogtaa? isagiina waxauu yidhi, codkaagaan beerta ka dhex maqlay, waanaan cabsaday, maxaa yeelay waan qaawanaa oo waan isqariyey. kolkaasuu ku yidhi, yaa kuu sheegay inaad qaawan tahay? miyaad wax ku cuntay geedkii aan kugu amray inaad waxba ka cunin? ninkiina waxauu yidhi, naagtii aad i siisay inay la joogto ayaa geedkii wax iga siisay oo anna waan cunay. oo rabbiga ilaahu waxa uu naagtii ku yidhi, waa maxay waxna aad samaysay? naagtiina waxa ay tidhi, abeesadaa i khiyaanaysay oo anna waan cunay. aadan iyo xaawo waxa ay iminka doonayaan in ay ka dhuntaan ilaah, maxaa yeelay way dembaabeen. maxay haddaba cid kale ugu eedaynayaan dembigooda? waxay ugu eedaynayaan waxa weeye way ceeboobeen. intii ay muujin lahaayeen quduusnimada abuurahooda iyo jacaylkiisa, ayaa waxay hadda muujinayaan shayddaanka caasinimadiisa iyo kibirkiisa. lamaanihii ugu horreeyey waxa ay noqdeen laan laga gooyey geed nool. dembigoodii waxa uu jebiyey xidhiirkooda oo ay la lahaayeen boqorka adduunka. ruux ahaan way dhinteen. dembigoodiina waxa uu ka fogeeyey isha nolosha daa'inka. jir ahaan iminka way nool yihiin, laakiin
waxaa bilowday koritaanka jirkooda inuu duqoobo. awoodda dhimashada ayaa jirkooda soo dhex gashay. oo maxay ahayd waxa sababay dhimashada tan iyo welibana burburkan oo dhan? waxaa sababay dembiga. bilowgii taariikhda bini'aadmiga, ilaah iyo bini'aadmigu way isla jireen oo nabad iyo farxad ayaa jirtay. kadib ninkii ilaah uumay ayaa jebiyey sharcigii ilaah. isla maalintii ay aadan iyo xaawo dambaabeen ayaa waxaa la ogeysiiyey mushaaharadii dembigu uu u keenay iyaga. naagtiina waxa uu ku yidhi, dhibaatadii iyo walaacaga aad baan u badin doonaa oo dhib baad carruur ku dhalay doontaa, oo waxa ay doonistaadu ahaan doontaa ninkaaga, wuuna ku talin doonaa. ka hor dembiga intaannu soo gelin noloshooda ayaa xaawo waxay aad iyo aad ugu faraxsanayd jacaylka ninkeeda iyo sida uu u daryeelo. laakiin haatan dembi baa soo galay oo waxa uu ku soo kordhiyey diriir iyo xanuun farxaddii guurka. dhulku wuu habaaran yahay adiga aawada, maalmaha cimrigaaga oo dhanna dhibaataad wax kaga cuni doontaa. qodxan iyo yamaarigna waa kaaga soo bixi doonaan. wejigaagoo dhidiidsan baad wax ka cuni doontaa ilaa aad dhulka ku noqotid. maxaa yeelay dhulkaa lagaa qaaday, waayo ciid baad tahay oo ciid baad ku noqon doontaa. dembigooda dartiis aadan iyo xaawo waxa ay lumiyeen awooddii ay u lahaayeen xukumidda dunida. adduunkoodii hadda waxaa ku soo darsoomaya qodxo, xanuun, murugo, cudur iyo dhimasho. qaarkeen waxaan u malaynaynaa in murugada noocaasi ah ay caadi yihiin. miyay ahayd haddaba wax ilaah ka fikirayey in geed dhala ubax cas oo caraf leh inuu isku beddelo qodxan dhalo, amase in uu keeno in bini'aadmigu ay ku dhashaan xanuun, ama hooyada kaga soo baxaan xanuun, ama iyagii oo laga abuuray ilaah araggiisa in ay duqoobaan oo dhintaan? maya, ilaah uguma talagelin abuuristiisa inuu la dagaalamo. waxay ahayd ninka dembigiisa dartiis in dunidani ay timaaddo habaarka ilaah hoostiisa. bini'aadmigu wuu dembaabay oo bini'aadanka waa inuu dhinto. dembiga sharcigiisu waxaa weeye dhimasho. dhimashadu waa kala fogaansho. dembigu waxa uu keenay 3 kala fogaansho oo aad u daran. dhimashada ruuxa, ninka ruuxiisa ayaa waxaa laga fogaynayaa ilaah. dhimashada jirka, ninka ruuxiisa iyo naftiisa waa laga fogeeyey jirka iyo dadka isaga uu ugu jecel yahay. dhimashada daa'imka ayaa iyana ah in ninka ruuxiisa, naftiisa iyo jirkiisa ilaah laga fogeeyo oo la dhex keeno badda dabka ah. ninku ma lahayn waddo uu isaga badbaadiyo habaarka dembiga. miyay jirtay haddaba wax rajaa? shayddaanku wuxuu xaday hanti weyn oo uu boqorku lahaa, laakiin boqorku waxa uu isna la yimid qorshe uu dib ugu soo ceshan lahaa hantidiisii. maxaa wacay qiimaha uu doonayo boqorka haatan oo jinniyada ama bini'aadmi aanu garan karin qorshaha ilaa qorshaha uu isaga qudhiisu iska soo muuqdo mooyaane. wixii maalintaa ka dambeeyey shayddaanka ayaa waxa uu qabsaday bani'aadmiga. ilaa waxa uu abaysadii ku yidhi, haddaba waxaan aad samaysay aawadeed waad ka habaaran tahay xoolaha oo dhan iyo dugaag kasta oo duurka jooga. waxaad ku socon doontaa boggaaga oo ciid baanad cuni doontaa maalmaha cimrigaaga oo dhan. markii ilaah abuuray abeesooyinka waxay lahaayeen lugo, maxaa yeelay abeesada waxaa isticmaalay shayddaanka. ilaah waxa uu ku habaaray iyadana in ay bogga ku socoto. ma og tahay in ay jibisooyinka leeyihiin lugo yaryar oo ku yaalla xabadkooda? maadaama ilaah ka dhigay abeesada inay xayawaanka ugu hoosayso, ayaa haddana ilaah waxa uu dadkii u sheegay arrin uu xusuusinayo oo ah in ay madaxa ka burburin doonaan maska, oo isaga loogu yeero shayddaan, kaasoo adduunyada oo dhan baadiyen doona.
kadib ilaah waxa uu ku yidhi shayddaanka kaasoo isticmaalay abeesada, oo col baan idin dhex dhigi doonaa adiga iyo naagta iyo farcankaaga iyo farcankeeda, oo madaxaaguu burburin doonaa, adiguna ciribtiisaaad burburin doontaa. kani waa mid ka mida kuwii ugu horreeyey waxyinebiyeedyo badnaa, kuwaasoo rabbigu si tartiib tartiiba uu u ogeysiinayo qorshihiisa qarsoon ee uu doonayo inuu dadka kaga soo furto shayddaanka, dembiga iyo dhimashada. laakiin si uu shayddaanka iyo axsaabtiisa uga qariyo qorshahan, ayaa boqorku waxa uu waxyigan ka dhigay qarsoodi. ilaa wuxuu ballan qaaday dunida in uu u soo diri doono badbaadiye. waxa uu lahaan doonaa hooyo aadami ah, laakiin ma lahaan doono aabbe aadami ah. isagana waxaa loogu yeeri doonaa masiixa, oo macnihiisu yahay kii la doortay. shayddaanku waxa uu burburin doonaa ciribta masiixa, laakiin masiixuna waxa uu burburin doonaa madaxa shayddaanka. waxyaalahan oo dhan macnahooda waa maxay? boqorka mar dambe ayaa uu caddayn doonaa, laakiin haatan ilaa waxa uu siiyey aadan iyo xaawo rajo la hubo. kumanaan kun oo sano kadib ayaa mid ka mida nebiyada boqorka waxa uu yidhi, dadkii ku socon jiray gudcurka ayaa iftiin weyn u baxay. gabarh bigrad ah baa uuraysan doonta oo waxay dhali doontaa wiil, oo magaciisana waxaa loo bixin doonaa imaanu'el, ilaah baa inala jira. boqorka ayaa soo furan doona wixiisii qaaliga ahaa ee laga dhacay, laakiinse imisa ayay ku qaadan doontaa? ma xusuusataa waxa ay sameeyeen aadan iyo xaawo markii ay cuneen mirta laga mamnuucay? waxa ay samaysteen caleemo ay isku tasheen oo ay guntadeen. guntihii ay samaysteen miyay ku raaxaysanayeen abuurahooda hortiisa? maya, waxa ay dareemeen ceeb iyo eed. ma lahayn waddo ay isaga dhigaan ilaah hortiis kuwa xaqa, oo ilaah waxbuu u sameeyey iyaga. rabbiga ilaah ahuna waxa uu aadan iyo naagtiisii u sameeyey dhar haraga, waxaana uu u xidhay iyagii. yaa sameeyey xoolaha allabariga ah ee ugu horreeyey abid? ilaah ayaa sameeyey. rabbigu waxa uu dilay xayawaanno qaar, waxaana uu haraggii xoolaad ka sameeyey dhar ay xidhaan aadan iyo xaawo. marka uu sida tan samaynayo ilaah ayaa waxa uu iyaga baryey cashar qaali ah oo ku saabsan cadaaladdiisa, naxariistiisa iyo welibana nimcadiisa. balaan ka fikirno saddexda eray oo muhiimka ah, waxaana ugu horreeya cadaaladda. baleeg xayawaannada dhintay, muxuu ilaah u sameeyey allabarigan? waxa uu sidaa ilaah u yeelay waxay ahayd inaannu ka beerin sharcigii uu lahaa dembigu. dembigu waxa uu leeyahay dhimasho, taasina waa cadaalad. iminkana naxariista. baleeg aadan iyo xaawo, ilaah miyuu dilay iyaga? maya, ilaah waxa uu dilay xayawaankii beddelkoodii. tanina waxay ahayd ilaah jidkiisa inuu ciqaabo dembigooda si uusan iyaga u ciqaabin. taasi waa naxariis. tan saddexaad ayaa iyana waxay tahay nimco. labadan qof oo sharciga jebiyey miyay u qalmaan hadiyaddan ah in dhar loo xidho? maya, laakiin ilaah waxa uu tusiyey iyaga nimco markuu dhar uga dhigay haragga xoolaad ee allabariga. taasi waa nimco. maadaama uu rabbigu wax u sameeyey aadan iyo xaawo, waxa ay ku farxeen inay la joogaan ilaah mar kale. dhiigga xayawaanka waxa uu daboolay dembigooda. aadan iyo xaawo waxay u qalmeen inay dhintaan maalintaas, laakiin xayawaanka oo aan eed lahayn ayaa beddelkoodii u dhintay. khamiiska haragga oo xayawaanka ayaa daboolay ceebtooda. mar kale ayaa aadan iyo xaawo waxay iminka dareemayaan farxad maadaama ay ilaah hor joogaan. kumanaan kun oo sano kadib wakhtiga iyada ayaa mid ka mida nebiyada ilaah waxa uu qoray, si weyn baan rabbiga ugu raynrayn doonaa, oo naftayduna ilaah bay ku farxi doontaa. waayo wuxuu ii xidhay dharkii badbaadada, oo waxa uu huwiyey khamiiskii xaqnimada. ilaah oo keliya ayaa leh waddo xaqa ah in uu wax u sameeyo dembiilayaasha mar kale. markii ilaah ka eriyey malaa'igihii caasiyoobay jannada, burburkooda waa hubaal. malaa'igtii iftiinka rabbiga hortiisa ku noolayd ee joogtay jannada ayaan iminka wax cudurdaar ah loo helaynin dembigooda, waayo dembigoodii waxa uu nijaaseeyey bani'aadmiga. rabbiguna waxa uu iminka qorshaynayaa dadkiisii nijaasoobay inuu soo celiyo. weli dembigu waxa uu leeyahay natiijo ama cawaaqib daran. isla sidii ilaah uga eriyey lusifer ama shayddaanka iyo kooxdiisii jinniyada ahayd jannada, ayaa ilaahna iminka uga eryayaa aadan iyo xaawo beerceedan.
kolkaasuu ninkii eryey beer ceedan berigeedana waxa uu taagay kerubiim iyo seef ololaysa oo dhan waliba u jeesanaysa si ay u dhuurto jidka geedka nolosha. geedka nolosha wuxuu ahaa geed kale oo isna ku dhex yiilay beerta dhexdeeda oo aad iyo aad muhiim ugu ahaa aadan iyo xaawo. dadka kaamilka oo keliya ayaa geedkan cuni karaa. maadaama aadan iyo xaawo iminka ayan kaamil ahayn ayaa waxaa imanaya in ay duquubaan oo dabeetana dhintaan. abuuraheenna aad ayuu u wen yahay waana quduus, macnuhuna waxa weeye inuu yahay daahir, nadiif, kaamil iyo xaq. dabiicadihiisa quduuska aawadeed iyo sharcigiisa ayaa ilaah iminka waxa uu ciqaab dusha ka saarayaa dembiga, isagoo ku xukumay dhimasho oo ah in laga dhaqaajiyo ishii nolosha. dadka qaarkood ayaa waxa ay la tahay maadaama ilaah aad iyo aad u sarreeyo inaannu isticmaalin sharciyadiisa. bal qiyaas maxkamad halkaasoo xaakimku uu diido in uu ku dhaqmo sharcigii dalka. miyaad odhan lahayd xaakinkaasi oo kale waa mid heer saraa? bal qiyaas tartan kubadeed haddii madaxa arbitarayaasha uu sharcigii jebiyo, miyaad ugu yeeri kartaa kaasoo kale garsoore heer saraa mise waaba garsoore xun? shayddaanku waxa uu rabay in ay xaawo aaminto inuusan abuuraheeda ku dirqinaynin sharciyadiisa iyo inuusan ku ciqaabaynin sharci jabiyayaasha dhimasho. laakiin boqorka xaqa ah iyo xaakinka adduunka waxa uu dhowraa ereygiisa weligeedba. ilaah aad buu u wen yahay oo weliba aaminnimadiisa ayaad ku kalsoonaan karaysaa. waxaa zabuurluhu beri hore uu yidhi, cabshigaaga aasaaskiisu waxa weeye xaqnimo iyo cadaalad, oo naxariista iyo runtuna way ku hor socdaan. bal fiiri, haddaad ka jawaabi karaysid halxiraalahan, maxaa shayddaanka iyo bani'aadmigu ay samayn karaan oo rabbiga ilaaha ahu uusan samayn karin? jawaabtii waa tan: axdigayga ma jebin doono oo wixii afkayga ka soo baxana ma beddeli doono. mar baan waxaan ku dhaartay quduusnimadeeda, been uma sheegi doono. boqorka dunida ma beddeli karo ereygiisa oo ereygiisuna isma beddelo. markii beerta laga soo eriyey aadan iyo xaawo ayaa dunida inteeda kale waxay ahayd meel aad u wacan. waxaa ku soo batay geedihii qodxanta lahaa, cayayaankii, cudurradii maqaarka iyo welibana cudurro kale. badi xayawaankii joogay dhulkana waxay noqdeen dad cun. si fudud cunno laguma heli karo. aadan iyo xaawona waxay ahayd inay aad iyo aad u shaqeeyaan si ay u soo saartaan bariiskooda. sidaa oo kale waxay lahayn wakhti yar oo ay raaxaysan karayaan. ninka naagtiisa xaawo ahayd buu u tegey, wayna uuraysatayoo qaabiil bay dhashay oo waxa ay tidhi, wiil baan ku helay rabbiga caawimaaddiisa. xaawana waxay u bixisay cunuggii ugu horreeyey ee adduunka qaabiil. macnuhuna waxa weeye lahaansho. waa khasnad qaali ah ama hanti qaali ah oo ka timid ilaah. laga yaabo xaawo inay la ahayd in wiilkeedan uu yahay badbaadihii la ballanqaaday, laakiin kol dhawaaya waxay soo saari doontaa mid madax adag oo sidooda oo kale nafsaddiisa ka fakara. kadibna markuu wiilkoodii labaad dhashay, xaawo waxa ay u bixisay haabiil. macnuhuna waxa weeye mid maran ama aan waxba haysan. waxaa iska cad in aadan iyo xaawo aanay dhali doonin wiil aan dembi lahayn, kaasoo dadka ka badbaadiya dembiyadooda. intii ay muujin lahaayeen inay yihiin abuur quduusa ayaa aadan iyo xaawo waxa ay muujiyeen dabiicadahoodii dembiga lahaa. aadan wiilal iyo gabdho wuu dhalay, kuwaasoo u ekaa xagga aragga. sida sawirka ka muuqda, qaabiil waxa uu walaalkii ka yar ka dafayaa qare uu markaasi cunayey. waxa uu dhaqmayaa sida waalidiintiisoo kale, kuwaasoo iyagu cunay miro ayaan lahayn. sida cudurrada la ysku qabadsiiyo oo kale ayaa aadan iyo xaawo waxay carruurtoodii u gudbiyeen dembi. sida dembigu nin keliya dunida ugu soo galay, dhimashaduna dembiga ugu timid, sidaasaa dhimashadu u gaadhay dadka oo dhan, waayo waa la wada dembaabay. maamaha afrikaana ayaa waxay odhanaysaa, jiir waxa uu dhali karaa farcan dhulka qoda oo keliya. soomaaliduna waxay tidhaahdaa, geed weliba wuxuu dhalaa mirihiisa. maamaha carabiga ayaa waxay leedahay,
dhasha boolobooladu iyaguna biyaha ayay dul sabeeyaan. markii waalidiinteennii ugu horraysay ay dambaabeen waxa ay noqdeen laan geed ka soo jabtay. laantaas soo jabtay caleemaheeda iyo midhaha ku dhegganba waa ay qallalayaan. aadan iyo xaawo dunuubtoodiina waxa ay saameeyeen carruurtooda. wakhti dheer kadib dhimashadii aadan ayaa nebigii boqorka ahaa ee daa'uud ahaa laga qoray inuu yidhi, aniga waxaa laygu qabanqaabiyey xumaan oo waxaa hooyaday igu uraystay dembi. laga yaabo in innagu aynan doonayn inaan taa maqalno, laakiin waan garanayaa inay taasi run tahay. aadan iyo xaawo waxay lahaayeen wiilal iyo gabdho badan, laakiin qorriinku waxa uu si gooniya uga hadlayaa labadii wiil ee ugu horraysay. haabiilna waxa uu ahaa arijir, laakiin qaabiil waxa uu ahaa beerfale. qaabiil iyo haabiil waxa ay ahaayeen shaqaalo fiican. labadoodu waxa ay garanayeen abuurahooda. labadoodu waxay rabeen ilaah inuu aqbalo iyaga iyo cibaadadooda. labadoodu waxa ay lahaayeen hal dhibaato oo isku mid ah oo ah dembiga. maahan oo keliya in dembi lagu dhalay, laakiin waxa ay u noolaayeen sida dembiilayaal. haddaba sida fikirkoodu ahaa ama hadalkoodu ahaa ama ficilkoodu ahaa ama dhaqankoodu ahaa kama ayaan turjumaynin quduusnimada iyo dabiicadaha jacaylka ilaah. kitaabka quduuska ah ayaa boqorku waxa uu leeyahay, maxaa yeelay dhammaan way wada dambaabeen oo gaari waayeen ammaanta ilaah. miyuu jiray haddaba jid qaabiil iyo habiil ay ilaah hortii ku noqon karaan kuwo xaq ah? haa, laakiin jidkaas waxauu ahaan lahaa mid aad iyo aad u kharash badan. oo waxaa qoran oo qorniinku leeyahay, dhiigdaadila'aan dembi dhaaf ma jiro. sharcigaas aan la jebin karin ee adduunka, sharciga dembiga iyo dhimashada, waa in uu hirgalo. dembiga waa in lagu ciqaabo dhimasho. sidaas darteed boqorka jidkiisa dembidhaafka ayaa waxa ay tabanaysaa dhimasho. maadaama dembiilayaashu ay u qalmaan inay dhintaan, ayaa ilaah waxa uu keliyahoo aqbali karaa dhiig xayawaan oo gala beddelkii dadka. wanka waa in uusan noqonin haddaba mid jirran, mid dhaawacan ama mid wasakhaysan. waa in uu qabo caafimaadkiisa oo uu ahaado nadiif ama daahir. wanku waxa uu noqon lahaa wan la dilo oo la gubo. wuxuu u dhiman lahaa beddelkii dembiilaha eedaysan. wanka waxa uu gelayaa dembiilaha beddelkiisa. maalin ayaa labada wiil waxay ilaah hortii keeneen qurbaan, mid baase keenay qurbaankii la doonayey. maalmo dabadeed waxa ay noqotay in qaabiil qurbaan ahaan rabbiga uu keenay mirihii dhulka. haabiilna waxa uu wax uga keenay corodyadii arigiisa iyo weliba baruurtoodiiba. qurbaankee bay kula tahay inuu ilaah aqbalay? baleeg walaalaha, baleeg waxay ilaah u hibaynayaan. baleeg meesha allabariga. meesha allabariga waa meel taag ah oo ka korraysa dhulka. si caadi ah ayaa loo sameeyey. waxaa laga sameeyey dhagaxyo iyo ciid. waxay ahayd meel dhimasho. meesha allabariga waxa ay kor u qaaday qurbaanka u dhexeeya samada iyo dunida ama dhulka ama ilaah iyo dadka. waxay ahayd in wax waliba uu qurbaan loo bixiyo dabka lagu gubo. ilaah mar waliba waxa uu sameeyaa cadaalad oo waxa uu doonayaa inuu naxariisto. sidee buu naxariis iyo cadaalad mar qura u samayn karaa? sidee buu ilaah dembi u ciqaabayaa isagoon dembiilaha ciqaabin? sannado badan kadib, wakhtigii haabiil iyo qaabiil, ayaa ilaah waxa uu la hadlay muuse oo waxa uu ku yidhi, waayo jidhka noloshiisu waxa ay ku dhex jirtaa dhiigga, oo anna waxaan meesha allabariga dusheeda idinku siiyey in nafihiinna loogu kafaaro gudo. waayo waa dhiigga waxaa loogu kafaaro gudo nolosha daraaddeed. oo waa inuu gacanta saaraa madaxa neefka qurbaanka la gubayo, oo waxaa loo aqbali doonaa inuu isagu ahaado kafaaro guud. kafaaro gudka micnihiisu waa maxay? waa wax ku saabsan bixinta qiimaha madax furashada, oo waxaa loogu baahan yahay si ay dembiyada u daboolaan awgeed loona cafin lahaa. wakhtigii yaxdigii hore ilaah waxa uu u sheegay dadka inuu aqbali doono dhiigga laga daadiyo wanan geesa leh ama sumallo, aryo, dibiyo iyo welibana qooleeyo caafimaad qaba dembiyada dartood. dhiigga xooluhu wuxuu keenaa kafaaro guud isagoo uu daboolaya dembiga. wuxuuse ku egyahay maalinta ilaah keeni doono allabariga kaamilka ah ee bixinaya qiimihii dhabta ee sharciga dembiga iyo dhimashadu uu dalbanayo. bal haatanna eeg waxa qaabiil doonayo inuu ilaah qurbaan ahaan ugu keeno.
waxay ahayd miro macaan iyo khislad aad u wanaagsan oo uu ilaah u soo dooray. laakiin dembiyadiisa maanay dabooli karin, waayo ma uusan keenin qurbaanka dhiigga ee looga baahnaa. balaag haabiil iyo qurbaankiisa maxaa korsaar war maxay murugo badan tahay wankan isaga ah ee loo keenay in lagu allabaryo. sow arki maysid haabiil oo madaxa gacanta ka saaray wankan. maxaa yeelay haabiil waxa uu aaminay ilaa qorshihiisa. ilaa waxa uu qaaday haabiil dembiyadiisii oo dhan, wuxuuna dul saaray wanka. haabiil waxa uu u mahad celinayaa rabbiga, inkastoo isaga haabiil ah uu u qalmo ciqaabta dhimashada. ilaa wuxuu aqbalay wanka dhiiggiisa si uu dembigiisa u daboolo. sharciga ilaah waxa uu u baahnaa sida tan kulli dembiilayaasha in lagu ciqaabo dhimasho, laakiin ilaah cadaaladdiisa iyo naxariistiisa daraaddeed waxa uu aqbalay dhimashada wanka beddelkooda. ilaah waxa uu ugu yeeray kan sharciga ku saabsan qurbaanka dembiga. sharciga qurbaanka dembiga waxa uu haabiil ka xoreeyey sharciga dembiga iyo dhimashada. laakiin ka warran qaabiil. ma arkaysaa meesha qaabiil u diyaariyey qurbaanka? maxaa kor saaran? waxaa kor saaran qudaar qallalan. balaag haabiil iyo qurbaankiisa maxaa kor saaran? waxaa kor saaran dhiig iyo dambas. sidee buu ilaah u arkay labada wiil iyo qurbaankooda? rabbiguna wuu eegay haabiil iyo qurbaankiisa, laakiinse qaabiil iyo qurbaankiisii rabbigu ma uu eegin. laynooma sheegin haddaba sidii ilaah ugu muujiyey qurbaanka uu aqbalayo ee haabiil iyo diidmada qurbaankii qaabiil. kitaabka waxa uu leeyahay oo keliya haabiil rumaysad ayaa uu ilaah ugu bixiyey allabari aad uga wanaagsan kii qaabiil. sidaa daraaddeed waxaa loogu markhaati furay inuu xaq yahay. ilaahna waa ka markhaati furay hadiyadihiisii, maxaa yeelay waxa uu aaminay rabbiga iyo qorshihiisa. haabiil waa la cafiyey, waxaana laga dhigay mid xaqa. tani waxay ahayd hadiyaddii ilaah uu siiyey haabiil. ilaah waxa uu haabiil dembigiisii kor saaray wanka. wankii ayaa dhintay haabiil beddelkiisii. wankii dhiiggiisii waa la daadiyey, jidhkiisiina waa la gubay ilaa dambas uu ka noqday. ilaa xanaaqiisa xaqa ah kana soo hor jeeda dembiga waxa uu ku dhacay wankii galay beddelkii haabiil. ilaah muxuu ugu farxay haabiil wankiisa oo la gowracay? sababtu waxay tahay waxa uu tilmaamayey in badbaadiyaha soo socda uu bixin doono deynta dembiga dunida. sababta oo ah waxa uu rumaysad ku qabay qorshaha ilaah. haabiil waxa uu xiriir xaqa la lahaa ilaah. kadib markii uu haabiil dhintay, beddelkii uu ka fogaan lahaa ayaa uu ilaah u yimid oo la noqday jaal. sharciga qurbaanka ee dembiga wuxuu ka guulaystay sharciga dembiga iyo dhimashada. qaabiil wuxuu ilaah ugu soo dhowaaday qurbaanadiisii, laakiin waxa uu ismoogeysiiyey sharcigiisa leh dembiga waa in lagu ciqaabaa dhimashada. qaabiil waxa uu ahaa nin ahludiina, laakiin xiriir ilaah lama lahayn. sharciga dhimashada iyo dembiga ayaa waxa uu isagu u dul saaran yahay sida daruur madow oo kale. haddaannu ilaah iyo qorshihiisaba aaminin, isagu uma garan karo ilaah inuu yahay sukeeyihiisa. haddaba waxa uu ilaah markaan ugu hor imanayaa sida inuu yahay xaakinkiisa. dadka qaar baa waxa ay leeyihiin qaabiil wuxuu wax ka keenay mirihii beertiisa. laakiin ilaah ma uusan doonayn wixii qaabiil uu haystay. qaabiil waxaa la doonayay inuu xoogaa miraha intuu soo qaado u keeno haabiil, dabadeetana ka qaato ido oo uu ilaah u bixiyo, isla sidii uu sameeyey haabiil. qaabiil muxuu sameeyey? miyaanay ahayn inuu toobad keeno oo uu ilaah ula yimaado qurbaankii saxa ahaa? ilaah waxa uu diiday qurbaankii qaabiil. habase yeeshee waxa uu jeclaa qaabiil oo waxa uu kula teliyey inuu toobad keeno. maxay ka dhigan tahay in la toobad keeno? haddaba ka soo qaad inaad rabto in aad u safarto magaalo gaar ah. markaad fuushay tareenka waxaad ogaanaysaa inaad kortay tareen qaldan. maxaad samaynaysaa? waxaad qiranaysaa qaladkaaga, waxaanaad ka baxaysaa tareenka oo waxaad fuulaysaa tareenkii xaafaddaada tegayey. saas weeyaan macnaha toobadkeenka. toobadkeenku waxa weeye inaad ka soo leexato tubta khaldan, dabadeetana aad isku dhiibto runta.
toobadkeenka ilaah hortii kama dhigna inaan ciqaab isa saarna innaga dembiyadeenna dartood. macnuhu waxa weeye waa inaan arko dembigayga sida ilaah u arko. ilaah waxa uu doonayay in qaabiil toobad keeno oo uusan isagu isku kalsoonaan, laakiinse uu soo raaco isaga ilaahiisa ah. qaabiilna aad buu u carooday, wejigiisiina waa madoobaaday. oo rabbiga waxa uu ku yidhi qaabiil, maxaad u caroonaysaa? maxaase wejigaagu u madoobaaday? haddaad wax wanaagsan samaysid sow laguma aqbaleen. haddaadan wax wanaagsan samayse dembi ilinkuu kugu gambanayaa, doonistiisuna adigay noqon doontaa, adiguna waa inaad xukuntid isaga. qaabiil aad buu uga kibray toobadkeenista, waxaana aad iyo aad u ceebeeyey walaalkiis. oo ceebtaas daraaddeed ayaa waxa uu doonayaa inuu walaalkii ka takhalluso oo sharaftiisana uu ku soo ceshado maskaxdiisa. qaabiilna waxa uu ku yidhi walaalkiis haabiil, inakeen aanu duurka tagne. waxaana dhacday markii ay duurka joogeen in qaabiil walaalkii haabiil ku kacay oo uu dilay isagii. rabbiguna waxa uu qaabiil ku yidhi, walaalkaa haabiil mee? kolkaasuu yidhi, ma aqaan, ma anigaa walaalkay ilaaliyihiisa ah. kolkaasaa ilaah ku yidhi, maxaad samaysay? codkii dhiiggii walaalka ayaa dhulka ka dhawaaqaya. haabiil ruuxiisii waxa uu u tegey rabbiga, jidhkiisiina waxa uu ku noqday dhoobada ilaa maalinta mustaqbalka. markaasoo jidhkiisii dhoobada ah loo beddeli doono mid ammaanan oo ku habboon nolosha daa'imka ah. haddaba qaabiil ilaah waxa uu siiyey fursad kale in uu ka toobad keeno, laakiin wuu diiday. qaabiilna rabbiga hortiisuu ka tegey. qaabiil waxa uu ahaa ruux fallaagaahoo isla weyn, waxaana uu dhanka bari ka dhistay magaalo. isaga iyo naagtiisuba waxa ay dhaleen carruur aad u badan. faraciisiina waxa ay noqdeen kuwo ku horreeya sancada xagga birta. waxaa kaloo ay soo saareen qalabyada kala duwan ee miyuusikada ah. faraciisuna waxay ahaayeen kuwo aad u xigmad badan, laakiin ma ayan garanaynin rabbiga. toban farac kadib markii aadan dembaabay ayaa ilaah iminka waxa uu inoo sheegayaa arrin murugo leh. waxaana uu leeyahay in dadka sharkiisu ku badan yahay dhulka, iyo fikirrada qalbigiisu ay shar kaliya yihiin had iyo goorba. laakiin hal reer oo dunida dusheeda weli degganaa ayaa waxay aaminsanaayeen ilaah, laakiin rabbiga nuux raalli buu ka ahaa. oo ilaah waxa uu nuux ku yidhi, intii jir leh oo dhan dhammaadkoodii aan dhammayn lahaa ayaa soo gaaray, waayo dhulkii waxaa ka buuxsamay dulmi iyaga ka yimi. oo baleed iyagaan dhulka la baabi'in doonaa. doonni ka samayso qoryo goofar ah, qowladana ka dhex samee doonnida, daamurna ka mari dusha iyo hoostaba. waa in aad sida tan u samaysaa iyada. doonnidan 3 dabaq ka kooban ayaa waxaa lagu qiyaasaa dhirirkeeda in ay la ekayd 1.5 garoommada lagu dheelo kubadda cagta. waxaa la soo geliyey xayawaannadii oo laba ah, oo ay ku jireen 7 lamaane oo kuwa daahirka ah, waxaanay lahayd albaab aad u weyn. hal qarni oo dhan ayaa nuux iyo naagtiisii 3diisii wiil iyo naagahoodiiba waxa ay dhisayeen doontan ballaaran. markuu shaqaynayey, nuux waxa uu uga digayey dunida in xukunka ilaah uu soo socdo, laakiin dadkii baa ku jeesjeesay isaga. ugu dambayntii doontii ballaarnayd nuux reerkiisa waxay ka buuxsadeen sahay. ilaahna waxa uu keenay xayawaannadii, hadday yihiin xamaaratada iyo cayayaanka iyo weliba shimbiraha. war maxay qurux badan tahay marka xayawaankaasi oo dhan ay ku xaroonayaan doonnida, oo ay gelayaan kumanaanka qol ee looga dhex sameeyey. oo nuux iyo reerkiisiina way galeen. qof kale miyuu soo galay meeshaas ammaanka ah? maya. ilaah ayaa xiray albaabkii doonnida. daruuro waaweyn ayaa ku wareegsanaa dunida. hillaac iyo biriq iyo unkod ayaa dhacayay.
isla maalintaas ayaa ilihii noolka weyn biyo ka burqadeen, darashadihii samadana la furay, roobkuna waxa uu dhulka ku da'ayay 40 maalmood iyo 40 habeen. waxay ahayd masiibadii ugu xumayd ee laga qoray taariikhda dunida. 8 ruux oo soo galay doonta mooyaane bini'aadmigii oo dhan waa la burburiyey. dunidii fallaagada ahayd ayaa waxa ay arkeen in wixii nuux sheegayay ay run yihiin, laakiin waxay ahayd goor dambe oo way ka soo daaheen. taariikhyahanada ayaa waxay xaqiijiyeen in dunida lagu qoray kitaabka Baibalku ay tahay mid dhab ah. waxaa kaloo raadka daadkaas weyn lagu arkay buraha Himalayas iyo Soharatos. waxaa la helay lafa malay oo dhul engegan yaalla. waxaa kaloo lamadegaanka iyo buurahaba lagu arkay raadkii daadkaasi uu ku reebay dhulka. naxariistiisa aawadeed ayaa ilaa waxa uu u dulqaataa bani'aadmiga, laakiin cadaaladdiisa darteed ayaa uu xukumaa dembiga. oo maxaa ku dhacay nuuxii reerkiisa iyo xayawaanaadkii doontii ku dhex jiray? waxaa laga badbaadiyey xukunkii ilaah. oo ilaah waxa uu xusuustay nuux iyo wixii noolaa iyo xoolihii doonida kula jiray isagii oo dhan. oo ilaah dabeel buu dhulkii dulmariyey, biyihiina way dhinmeen. doontii weynayd waxay sii sabaysaba waxay kolkii dambe soo cagadhigatay buurta Ararat oo leh 2 caarad. Ararat waxay ku taallaa bariga Turkiga. 3 mar ayuu nuux waxa uu u diray qooleyda si ay u raadiso dhul engegan. markii koowaad qooleydu way iska soo noqotay. markii labaadse waxay ku soo noqotay qooleydii nuux iyada oo afkeeda ku wadata caleen saytuun. markii saddexaad qooleydii ma soo noqonin, waxa ay heshay guri. nuux waxa uu gartay in la gaaray haddaba wakhtigii ay ka bixi lahaayeen doontii ballarayd. 1 sano ayaa haddaba ka soo wareegatay wakhtiga tan iyo intii daadku uu bilowday. miyaad haddaba garanaysaa waxa ugu horreeya ee nuux uu sameeyey marka reerkiisa iyo xayawaanku ay ka soo degeen doonta? nuux meel albari buu rabbigu u dhisay. xayawaankii daahirka ahaa iyo haaddii daahirka ahaydba intuu wax ka qaaday ayuu ku bixiyey meesha allabariga dusheeda. rabbiguna waxa uu uriyey caraftii udgoonayd. ilaahay cadaaladdiisa iyo naxariistiisa isma beddelin, dembiguna waxa uu tabanayaa dhimasho. sidaas darteed ayaa nuux u daadiyey dhiigga xayawaanno aan eed lahayn oo jirkoodiina la saaray meesha allabariga korkeeda, halkaasoo u dhaxaysa ninka iyo ilaahiisa iyo samada iyo dhulka. allabaryaasha noocaasi oo kale ah waxa ay noo tilmaamayaan in masiixa aanu dembi lahayn, kaas oo maalin maalmaha ka mid ah u iman doono dunida inuu bixiyo ciqaabta rasmiga ah ee la doonayo in loo bixiyo dembiga. markii xigtay ilaah waxa uu amar siiyey nuux iyo reerkiisa. wuxuu yidhi wax badan dhala oo tarma oo dhulka ka buuxsama. rabbiga ilaahi axdi buu la dhigtay dadkii dunida, waxaana uu yidhi, waxaan qaansan roobaadda dhex dhigay daruuraha, waxayna noqon doontaa calaamaddii axdiga dhex yaal aniga iyo dhulka. biyuhuna mar dambe ma noqon doonaan daad baabi'iye inta jir leh oo dhan. ilaah waxa uu soo bandhigay qaansan roobaad aad u qurux badan, wuxuuna dhex geliyey daruuraha cirka. ilaah waxa uu ballan qaaday inaanu mar dambe daad oo ku soo rogi doonin dunida. qaansaroobaddu waxa ayna xusuusanaysaa in ilaa dhowri doono ballankiisa hadday tahay difaac ama ciqaab had iyo goorba. xitaa markii lagu barakeeyey bilow cusub dhowr farac gudahood, dadka inta badan waxa ay ka leexdeen jidkii rabbiga inay jidkooda raacaan aawadeed. tusaale ahaan ilaah waxa uu amray in bini'aadamku ay kala firdhaan oo dhulka ka buuxsamaan. oo haddaba bini'aadmigu muxuu sameeyey? qorniinku waxa uu noo sheegayaa oo uu leeyahay dhulka oo dhammu wuxuu ahaa isku af iyo isku hadal keliya. waxaa dhacday markii ay xagga bari u sii socdaaleen in ay waddankii Shincaar meel bannaan ka heleen, oo halkaas ayaay degeen oo waxa ay isku yidhaahdeen inakayna aynu laban samaysanne oo aynu aad u dugne. oo waxa ay dhagaxa meeshiisii u haysteen buluketi ama laban, nuuradda meesheediina waxay u haysteen dhoobo. oo waxa ay yidhaahdeen inakeena aynu magaalo dhisanne iyo munaarad ay dhaladeedu samada gaadho oo aynu magac yeelanne. waaba intaasoo dhulka dushiisa aynu ku kala firirnaaye. intii ay ammaani lahaayeen magaca ilaaha weyn ayaa waxay iminka dhisanayaan magaaladan. dadku waxay rabeen inay iyaguna samaanaan. sida shayddaanka oo kale dadka waxaa ku badan kibirka iyo fallaganimada.
marka iminka ay damceen inay dhistaan minaarad samada gaadha ayaa waxa ay la mid yihiin dadka ahludiinka kuwaasoo doonaya inay samada ku gaaraan ajarkooda ama dadaaladooda. sida qaabiil oo kale, dadkaasi waxay ahaayeen dad ahludiina, laakiin waxay iska dhegatirayeen jidkii ilaah ee dembidhaafka iyo xaqnimada. miyaysan aaminin haddaba ilaah iyo qorshihiisa? oo rabbiga ilaahay waxau yidhi, inakeena aynu degne oo halkaa aynu afkooda isaga qasne, yaan midna midka kale hadalkiisa garanine. kolkaasaa rabbigu halkaa ka kaxeeyey oo ku kala firdhiyey dhulka dushiisa oo dhan, oo dhisidii magaaladiina way joojiyeen. sidaas daraaddeed magaceedii waxaa loo bixiyey baabel, maxaa yeelay halkaasaa rabbigu afkii dhulka oo dhan isaga qasay, oo halkaasuu rabbigu ka kaxeeyey iyagii oo ku kala firdhiyey dhulka dushiisa oo dhan. maadaama ilaa qoys waliba iyo qabiil kasta uu siiyey luuqad gooniya, ayaa rabbigu wuxuu halkaa ku joojiyey mashruucii socday ee dhismaha. dadka haddaba waddo kale uma furnayn inay magaalada baabel isaga tagaan oo dhulka buuxiyaan mooyaane sidii ilaah ku amray. dadku ma ayan dhammaynin dhismaha minaaradda, laakiin qorshaha ilaa mar waliba wuxuu u socdaa sidii loogu talagalay. toban qarni kadib wakhtigii nuux ayaa shayddaanku haddana mar kale waxa uu qabsaday quruumaha dunida, sida aynu arki doonno. intii ay ku kalsoonaan lahaayeen rabbiga, dadku waxa ay ku kalsoonaayeen diimahooda. qaar waxay caabudi jireen qorraxda intii ay caabudi lahaayeen kii qorraxda sameeyey, qaarna waxay caabudi jireen dayaxa. ka hor 1925 sannadood ka hor dhalashadii ciise ayaa waxaa waqooyi bari ee dhulka carabta ku noolaa nin odaya oo magaciisa la ohan jiray abrahm. kol dambe ayaa magaciisa loo beddelay ibraahim, oo ka dhigan aabbaha qurumo badan. ibraahim waxa uu jiray 75 sannadood, xaaskiisana waxa ay jirtay 65 sannadood, oo wax carruurana ma ayan lahayn. deriskooda iyo waalidiintoodba waxay caabudi jireen asnaamta, waxay caabudi jireen wax la sameeyey intii ay caabudi lahaayeen kii iyaga sameeyey. rabbigu waxa uu abrahm ku yidhi, ka tag waddankaaga iyo xigaalkaaga iyo reerka aabbahaba oo dalka aan ku tusi doono u kac. oo quruun weyn baan kaa dhigi doonaa, oo waan ku barakadayn doonaa, magacaagana waan weynayn doonaa, oo waxaad noqon doontaa barako. oo waxa aan barakadayn doonaa kuwa kuu duceeya, kan ku habaarana waan habaari doonaa, oo qabiilooyinka dhulka oo dhammu adigay kugu barakoobi doonaan. ilaa waxa uu haatan doonayaa inuu cahdi la dhigto ibraahim. haddii uu ka tago reerka aabbihiis oo uu aado dhul aan la aqoon, dabadeeto waxaa ilaah isaga uu u samayn doonaa laba umuurood oo aad u waaweyn. ilaa waxa uu ibraahim ka dhigi doonaa aabbaha quruun aad u weyn, oo isla qarankaas ayaa ilaa waxa uu ku barakadayn doonaa quruumaha dunida oo dhan. haddii ibraahim ku kalsoonaado oo uu raaco rabbiga, waxa uu noqon doonaa aabbaha qaranka ay ka iman doonaan nebiyada oo qori doona qorniinka, iyo kan uu ka farcami doono badbaadiyaha dunida. haddaba muxuu ibraahim sameeyey? ibraahim kolkii loo yeedhay rumaysad buu ku addeecay in uu tago meeshii uu ka heli lahaa dhaxalka, wuuna tegey isaga oo aan garanaynin meesha uu ku socdo. uma ayan sahlanayn ibraahim iyo xaaskiisa inay ka tagaan qaraabadooda oo ay ka jeestaan diintii qoyska uu lahaa. oo welibana waxay doorteen inay u dhowr adeegaan cayda kaga imanaysay beeshooda, si markaa ay u raacaan ilaaha runta ee baaqiga ah. in lagu kalsoonaado oo la addeeco ilaah mar waliba ma fududa, laakiin mar waliba way wacan tahay. ibraahim iyo naagtiisu way duqoobeen, carruurna ma lahayn. isla markaana rabbigu waxa uu ka ballan qaaday inuu ibraahim ka dhigi doono aabbaha quruun weyn. haddaba sidee buu ibraahim kaga jawaabay baaqii ilaah oo u muuqday mid aan suuragal ahayn? ibraahim waxa uu rumaystay ilaah, oo waxaa isaga loogu tiriyey xaqnimo, oo waxaa loogu yeedhay saaxiibka ilaah.
isla sidii ay ahaayeen kuwii ka soo farcamay aadan ayaa ibraahimna waxa uu ahaa dembile, laakiin haabiil iyo nuux iyo ibraahim ayaa waxa ay ilaah u keeneen allabari. maadaama ibraahim uu rumaystay rabbiga iyo ballamadiisa, ayaa taa ilaah waxa uu ugu tiriyey xaqnimo, waxaana uu siiyey isaga hadiyadda nolosha daa'imka. sara waxa ay rumaysatay rabbiga oo ilaahna taa waxa uu ugu tiriyey iyada xaqnimo, laakiin way adkayd in ay wax sugaan. markii 13 sano ay joogeen dhulka falastiin oo inta ay ducaysanayeen oo rajaynayeen in sara ay uur yeelato, ayaa iminka waxa ay goosteen inay ilaah ku caawiyaan inuu kaamilo ballankiisii ahaa inuu ibraahim wiilsiin doono. haddaba iyagoo raacaya dhaqankii waagaas, ayaa sara waxa ay booyaasadeedii hagar ahayd siisay ibraahim si uu ula seexdo hagar, si markaa ay iyana uur u yeelato oo ay u dhalaan wiil. magaciisiina waxay u bixiyeen ismaaciil. 13 sano kadib, markii ibraahim jiray 99, saarana ay jirtay 89 sannadood, ayaa ilaah haddana mar kale u muuqday ibraahim. waxa uu ku yidhi waxa uu siin doonaa isaga wiilkii uu u ballanqaaday ee ahaa isxaaq. rabbigu wuxuu kaloo ibraahim u sheegay xagga ismaaciilna, oo bal eeg, isaga waan barakadayn doonaa, laakiin axdigayga waxaan ku adkayn doonaa isxaaq, kan saara ay ku dhali doonto sannadan soo socota xilligan oo kale. isxaaq waxa uu ahaa wiilka ballanka. baleeg sawirka. ma arkaysaa habeen ibraahim iyo naagtiisa oo fiirinaya cirka. waxa ay u mahad celinayaan rabbiga daacadnimadiisa. kadib waxaa la eriyey hagar iyo ismaaciil, laakiin ilaah iyagana waxa uu u sameeyey wanaag. ilaahna wiilkii buu la jiray, wuuna koray oo cidladuu degay, wuxuuna noqday qaansoole, wuxuuna degay cidladii faaraan, oo hooyadiis baa dhulka masar naag uga soo qaaday. ismaaciil waxa uu noqday aabbihii dadka carabta ah ee xoogga badan, kuwaasoo ilaah u barakadiyey siyaabo badan. xagga isxaaq, isagu waxa uu joogay guriga, waxaana uu ilaalinayay lo'da iyo tirooyin xoola ah oo aabbihii haystay. isxaaq waxa uu aabbihii ku caawiyi jiray wananka ku habboon in loo bixiyo qurbaanka dembiga. laakiin isxaaq iyo aabbihiis midna ma aanu garanaynin allabariga ilaah mar dhow uu u baahan doono. ilaah waxa uu isticmaalayaa ibraahim iyo wiilkiisa isxaaq si dunida uu ugu muujiyo waxyiyo iyo sawirro ku saabsan qorshihiisa, si uu ugu badbaadiyo dembiilayaasha dembiga iyo dhimashadaba, isagoo uu weydiisanaya inuu sameeyo shay aad u naxdin badan, kaasoo markaa aan macquul ahayn ilaa la arko ugu dambaynta tijaabada. marka noloshiisu ay iminka inta soo gaartay ibraahim, ayaa ibraahim waxaa laga doonayaa in si aan rowrowmasho lahayn uu ilaah isugu hadlayo. ibraahim waxa uu garanayay weliba in ilaah aad u wanaagsan yahay oo welibana uu cadaalad yahay. welibana ibraahim waxa uu awoodayaa in uu ku kalsoonaado ilaah oo uu adeeco, inkastoo waxa la weydiistay ay u muuqdaan waxaan toosnayn. waa tan qisada oo qorniga toos uga imanaysa. oo waxaa dhacday in waxyaalahan kadib ilaah jarrabay ibraahim oo uu ku yidhi, ibraahimow. isna waxa uu yidhi, waa ikan. markaasuu ku yidhi, hadda kaxee wiilkaaga keligiisa, kanaad jeceshahay oo ah isxaaq, oo u kac dalka mooriyaa, oo halkaas isaga sida allabari la gubo ku dulbixi buuraha midood oo aan kuu sheegi doono. oo aroortii horuu ibraahim kacay, oo waxa uu kaxaystay dameerkiisii, oo waxa uu kaxaystay 2 ka mid ah dhallinyaradiisii iyo wiilkiisii isxaaq. qoryihii allabariga la gubo wuu jeexjeexay, wuuna kacay, oo waxa uu tegey meeshii ilaah u sheegay. maalintii 3aad ayaa uu ibraahim indhihiisii kor u taagay, markaasuu meeshii uu ka fog arkay. ibraahim waxa uu raggiisii dhallinyarada ahaa ku yidhi, idinku halkan dameerka la jooga, aniga iyo wiilkuna halkoo baannu tegaynaa oo ilaah ku soo caabudaynaa, dabadeedna waannu idinku soo noqonaynaa. ibraahimna waxa uu qaaday qoryihii allabariga la gubo, oo waxa uu saaray wiilkiisii isxaaq, isna waxa uu gacantiisii ku qaaday dabkii iyo mindidii. markaasay labadoodiiba israaceen. isxaaqna waa la hadlay aabbihiis ibraahim oo ku yidhi, aabbow. isna waxa uu ku yidhi, waa ikan wiilkaygiiyo. markaasuu ku yidhi, baleeg,
waa kuwan dabkii iyo qoryihii, laakiinse mee wankii allabariga la gubo loo bixin lahaa. ibraahim waxa uu yidhi, ilaah qudhiisaa keeni doona wankii allabariga la gubo loo bixin lahaa wiilkaygiiyo. sidaas daraaddeed labadoodiiba way israaceen. ma maqashay waxa ibraahim uu ku yidhi qaadumadiisii ka hor inta isaga iyo wiilkiisu ayan korin buurtii allabariga? waxa uu ku yidhi, waannu soo cibaadaysanaynaa, dabadeedna waannu idinku soo noqon doonnaa. sidee buu isxaaq ku soo noqonayaa haddii isaga qudhiisi uu yahay wankii allabariga loo bixin lahaa? oo qorninkuna waxa uu leeyahay, wuxuu ku tiriyey in ilaah ka kicin karo xataa kuwii dhintay. ilaa waxa uu ballanqaaday inuu isxaaq ka dhigayo aabbaha qurun cusub, kaasoo xaggiisa ka iman lahaa badbaadiyaha la ballanqaaday. ilaah been ma sheego ama been ma sheegi karo. ibraahim intaas ayaa ku filnayd. isxaaqna waxa uu bilaabay inuu fakero. waxa uu ogaa inuu dembiile yahay oo uu qalmo inuu dembiyadiisa u dhinto. wuxuu ogaa in ilaah aqbalayo haddii uu dembiyadiisa wax u bixiyo. waxay labadooduba ku sii socdaan halka allabariga lagu bixiyo iyagoo aan wadan wangeesa leh. taasina macquul maaha. markaa isxaaq ayaa aabbihii waxa uu ku yidhi, dabkii iyo qoryihii waa kuwan, laakiin aaway wankii allabariga la gubo loo bixin lahaa? ibraahim ayaa u jawaabay, waxauu ku yidhi, ilaah qudhiisaa keeni doona wankii allabariga la gubo loo bixin lahaa wiilkaygiiyo. bal iminka aannu qisada hore u sii wadno. oo waxa ay yimaadeen meeshii ilaah isagu u sheegay. ibraahimna meeshaasuu ka dhisay meeshii allabariga, qoryihiina wuu hagaajiyey. markaasuu xidhay wiilkiisii isxaaq oo meeshii allabariga saaray qoryihii dushooda. ibraahimna gacantiisii buu fidiyey oo mindidii buu u qaaday inuu wiilkiisa dilo. markaasay malaa'igtii rabbigu samada uga yeedhay isaga oo waxay ku tidhi, ibraahimow, ibraahimow. kolkaasuu yidhi, waa ikan. markaasay ku tidhi, gacantaada ha saarin wiilka, waxbana ha ku samaynin, waayo hadda waan garanayaa inaad ilaah ka cabsatid. maxaa yeelay igama aadan lax jeclaysan wiilkaaga, kaasoo ah wiilkaaga keligiisa. ibraahim iyo wiilkiisu way farxeen, laakiin maxaa ku dhacay allabarigii sharciga ahaa? markaasaa ibraahim indhihiisa kor u taagay oo wax fiiriyey, oo waxa uu gadaashiisa ka arkay wan geesa leh oo sumal ah oo kayn kula jira madaxa. wiilkii ibraahim waa laga badbaadiyey ciqaabtii dhimashada, oo ilaah waxa uu keenay beddelkiisii. sidee buu ilaah haddaba ku soo furtay wiilkii ibraahim ee eedaysnaa? ilaah waxa uu keenay xayawaan aan wax eeba iyo iintoona lahayn si uu u galo booskii wiilkii isxaaq. markaasaa ibraahim indhihiisii kor u taagay oo wax fiiriyey, oo waxa uu gadaashiisa ku arkay wan geesaha kayn kula jira. markaasaa ibraahim tegey oo wankii soo kaxeeyey oo wuxuu u bixiyey allabari guban meeshii wiilkiisa. dhacdooyinkani oo dhan waxa ay taswiir ka bixinayaan qorshaha ilaah uu doonayo inuu dunida ugu soo diro badbaadiyo quduusa, kaasoo kaamili doonay shuruudda sharciga ee dembiga iyo dhimashada, oo welibana lagu samato bixin doono dembiilayaasha ka imanaya qaran waliba ee dunida ah. ibraahim meeshaas waxa uu u bixiyey hubajire oo ka macno ah rabbiga keeni doona. xataa ilaa maantadan waxaa la yidhaahdaa buurtan rabbiga ayaa lagu arki doonaa. muxuu haddaba ibraahim ugu magacaabay buurtan ilaah baa keeni doona? intii uu u bixin lahaa ilaah baa siin doona. miyaanu haddaba ilaah keenin madax furashada? markii haddaba uu buurtan ku magacaabay ilaah baa keeni doona, ayaa nebi ibraahim waxa uu sii saadaalinayaa maalinta isla meeshatan ilaah keeni doono furashada. ilaah qudhiisa ayaa waxa uu keeni doonaa allabari dhiig ah, kaasoo qiimihiisu aad u sarreeyo oo ilaah aqbali doono. waxaana uu soo kaamili doonaa ciqaabta dembiga dunida, si markaa mid kastoo isaga rumaystaa uusan u lumin, laakiinse uu u lahaado nolosha weligeeda ah. kadib 1900 oo sanno dabadeed, markii nebi ibraahim uu ku bixiyey wankan halka allabariga, ayaa badbaadiyihii la ballanqaaday qudhiisu uu halkaa soo eegayey. iyadoo markaa taariikhda uu dib u raacayo, ayaa badbaadiyihii qudhiisu waxauu yidhi, aabbihiin ibraahim wuu ku reereeyey inuu maalinteeda arko, wuuna arkay oo ku farxay. markii qiica wanku uu galay samada, ayaa ilaah waxa uu siiyey ibraahim aragti qurbaan la gubi doono mustaqbalka, kaasoo noqon doonay isla allabariga lagu bixiyey buurtan dusheeda.
isla markan ayaa jawaabtii ibraahim uu siiyey wiilkiisa ee ahayd aaway wankii allabariga ay macaani weyn yeelanaysaa. ilaah qudhiisaa keeni doonaa oo wankii allabariga la gubo oo loo bixin lahaa wiilkaygiiyo. ilaah ibraahim iyo wiilkiisa isxaaqa ma uusan siinin wankii la doonayey, waxaase uu siiyey orgi. su-aashii ibraahim ayaa waxay ahayd aawo wankii. wakhtiga ku habboon ayaa ilaah qudhiisa waxa uu jawaab ka bixin doonaa su-aashaas iyada ah. miyaad haddaba xusuusataa labadii ballan ee ilaah uu siiyey ibraahim? kan koowaad waxa uu ahaa oo quruun weyn baan kaa dhigi doonaa. ilaah ballankaas wuu adkeeyey. ibraahim waxa uu dhalay isxaaq, isxaaqna waxa uu dhalay yacquub, yacquubna waxa uu dhalay 12 wiil oo qoyskiisa ah, kuwaas oo noqday 12 qabiil ee israa'iil. oo waxaa qoranoo ilaah leeyahay, qabiilooyinka dunida oo dhan adigay kuu barakoobi doonaan. ilaahna waxa uu dhowri doonaa qaybta ballankaa kaga soo aadan. isagoo uu ka dhex shaqaynaya qaranka khaaska ah ee welibana caasiyiinta ayaa ilaah waxa uu doonayaa inuu dadka dunida oo dhan tuso waxa isagu uu yahay iyo sida dembiilayaasha uu ugu iman doono. mar kasta ee ilaah uu daafaco qarankan, waxa uu difaacayaa qorshihiisa si uu u barakeeyo aniga iyo adiga. waayo qarankan ayaa waxaa ka yimi nebiyada, waxaa ka yimid qorninka quduuska iyo weliba badbaadiyihii la ballanqaaday. haddaba qorshihii qarsoonaa ee ilaah ayaa iminka weli hore u socdaa. ugu dhowaan 1500 sano ka hor dhalashadii ciise ayaa ilaah waxa uu u yeeray muuse oo ahaa farcankii ibraahim inuu noqdo nebigiisa. muuse waxa uu qoray 5 kitaab ee ugu horraysa kitaabka quduuska. ilaahna waxa uu muuse u isticmaalay inuu ka sabanto bixiyo 3 milyan oo ka soo farcamay ibraahim addoonsi ay ku jireen 400 sano. ilaah qudhiisa ayaa iyaga ku hogaaminayay lamadegaanka iyadoo uu isticmaalayo tiir daruura si markaa uu iyaga u siiyo maalinimada har, habeenkiina ay u helaan iftiin. oo gacantiisa xoogga badan ayaa waxa ay keentay in jid uu ka dhex sameeyo badda cas. oo waxa uu siiyey iyaga rooti ka yimid samada iyo biyo ka yimid dhagax, oo waxa uu keenay iyaga buur Siinay. markii ay yimaadeen buur Siinay ayaa ilaah waxa uu ku yidhi dadkii, oo waxaad ii ahaan doontaan boqortooyo iyo quruun quduusa. ilaah waxa uu doonayay in reer banu israa'iil ay isaga quduus u ahaadaanoo way ka duwanaayeen qurumihii iyaga ku hareeraysnaa. laakiinse dadku ma ayan garan karin waxa ay ka macno tahay in quduus la ahaado. iskuma ayan arkaynin inay yihiin dembiilayaal aan caawimaad lahayn. waxa ay u malaynayeen inay si uun ku kasban karaan ilaah arxankiisa, si markaa ay ku bartaan cashar ku saabsan caradiisa ololaysa ee lidka ku ah dembiga. ayaa rabbigu waxaa ku soo duldegay buur Siinay iyada oo sawaxanka badanka qaylada iyo ololku uu meel wada qabsaday. oo buur Siinay dhammaanteed way qiiqaysay maxaa yeelay rabbigaa ku soo degay isagu oo dab ku dhex jira, oo qiiqaydiina kor buu u baxay sida qiiq furno oo kale, oo buurtii oo dhanna aad bay u garirtay. oo markii buunkii codkiisii aad iyo aad uu u sii weynaaday ayaa muuse hadlay. ilaahna kolkaasuu cod ugu jawaabay. ilaah ayaa waxa uu horay u siiyey aadan hal sharci, laakiin wuxuu doonayaa inuu quruntan siiyo 10 sharci. badankood dadkii ka tirsanaa qarankan ayaa waxa ay la ahayd wanaaggooda aawadiis inay ku noqdeen dadkii ilaah. laakiin rabbiga ayaa iminka waxa uu iyaga siinayaa 10 sharci. kolkii hore waxa ay dhanka buur Siinay ka maqleen cod sida onkooda oo kale ah, dabadeetana 2 loox baa ku xigtay. aan akhrino 10kii amrado. kan koowaadii waxa uu leeyahay, aniga mooyaane waa inaydan ilaahyo kala lahan. kan labaadna waxa weeye, waa inaydan samaysan sanam xardhan, waayo aniga ah rabbiga ilaaha ah. kan saddexaadna waxa uu leeyahay, waa in aad magaca rabbiga ilaahaga ah si beena ugu hadal qaadin. kan afraadna waxa uu leeyahay,
xusuuso maalinta sabtida inaad quduus ka dhigto. kan shanaadna waxa uu leeyahay aabbaha iyo hooyada maamuus. kan lixaadna waxa uu leeyahay waa inaanad qurgoyn. kan toddobaadna waxa uu leeyahay waa inaanad sinaysan. kan siddeedaadna waxa uu leeyahay waa inaadan waxba xadin. kan sagaalaadna waxa uu leeyahay waa inaadan deriskaaga marag beena ku furin. kan tobnaadna waxa uu leeyahay waa inaanad damcin naagta deriskaaga ama waxa deriskaagu haysto oo dhan. ilaa waxa uu u sheegay haddaba muuse in ay 10 amaradood si kaamil ah u wada adeecaan. inkaaraha ku dhacdo ku kasta oo aan adkayn sharciga ereyadiisa inuu sameeyo. sidee bay kula tahay haddaba inay dareemeen markay maqleen dadkani 10 amar? miyaad u malaynaysaa inay weli u malaynayeen inay yihiin dad aad u wanaagsan? bal adiga iska warran, miyaad u malaynaysaa in aad u wanaagsan tahay inaad ku dhex noolaato boqortooydii ilaah ee kaamilka ah? akhri mar kale sharciga koowaad oo leh waa inaadan ilaahyo kale lahaan. miyaad ilaah siisaa mudnaanta koowaad ee noloshaada? haddaadan sidaa yeelin waxaad ku guuldarraysatay inaad dhowrto sharciga. bal waxaad akhrisaa amarka shanaad, darajee aabbaha iyo hooyada. haddaad weligaa caasisay aabbaha iyo hooyada waxaad ku eedaysan tahay ilaah hortiis. oo marka la fiiri sharciga 8aad, waa inaadan waxba xadin. haddaad weligaa qaadatay waxaadan lahayn amaad khiyaamisay xitaa imtixaan, waxaad haddaba ku eedaysan tahay saaxiib sharcigan. weligaa been ma sheegtay? haddii aad been sheegtay waxaad jebisay sharciga 9aad. amarka ugu dambeeya ayaa inoo sheegaya inay khalad tahay in la damaaciyo wax qof kale iska leeyahay, waayo waxa uu ilaah ka dhex arkaya dembiyadii qalbiyadeenna. ilaa iyo imise dembiye ayay galeen xaawo iyo aadan inay burburiyaan xiriirkii ay ilaah la lahaayeen? waxa ay burburiyeen oo keliya hal sharci. ilaah heerkiisa kaamilka waxba iskama beddelinoo waxa qorriinku leeyahay ku alla kii sharciga oo dhan xajiya oo qaynuun keliya ku gafa kulli wuu ku eedaysan yahay. ilaah waa quduus oo saaxiib marnaba isma moogaysiiyo dembiga. miyay kula tahay saaxiib inaad qol kula dhex jiri karto neef bakhtiyey? ilaah sidaas si lamida ayaa uu dembiyada u arkaa. in barafuun lagu bulbulo qol uu ku jiro neef bakhtiya ayaan qolkaasi ka dhigaynin meel aad u udgoon. waxaana la mid a acmaashayada kuwaasoo aan daahirin karin niyadaheenna. sida miraayaduhu u muujiyaan baraha wejigeenna ayaa sharciguna u muujiyaa dembiyada qalbigeenna ku jira. isla sida miraayaddu aanay u nadiifin karin wejiyadeenna, sidaasoo kale sharciguna uusan u nadiifin karin qalbiyadeenna. maxaa yeelay ninna xaq ku noqon maayo shuqullada sharciga ilaa hortiis, waayo sharciga ayaa lagu gartaa dembiga. si kastoo ay inala noqoto inaynu wanaagsannahay, marnaba ma lihin wanaag inagu filan oo aynu ilaah samada kula noolaanno. waxaannu haddaba u baahannahay badbaadiye. tobanka amaradood ayay qarankan cusub ku kala garteen waxa quman iyo waxa khaldan. taasina waxa ay ahayd wax wanaagsan. sharcigii ilaah baase wuxuu keenay farriin cabsi badan. sharcigu wuxuu dadka u muujiyaa in ay dhibaato jirto, waxaana weeyey in dembiyada dartood dadku ay wada dhiman doonaan oo ilaah laga wada fogeyn doono. akhbaarka wanaagsan waxa uu ahaa in weli dadka laga aqbalayay cibaadadooda marka ay bixiyaan dibiyada, orgiyada iyo qooliyada si markaa ay u daboolaan dembiyadooda. isla maalintaa iyada ah ee iftiinka iyo gugaca iyo ololka uu buur Siyoon hareeyey ayaa ilaah muuse waxa uu ku yidhi, waxaad samaysaa meel qurbaan oo waa inaad dusheeda iigu bixisaa qurbaanadaada la gubo. ma arkaysaa muuse oo wanka madaxiisa saaray gacantiisa? oo miyaad arkaysaa dadkii oo gacmahooda u taagaya dhinaca wanka? waayo waxay aamineen ilaah iyo jidkiisa dembidhaafka. dembigooda waxaa dusha laga saaray wankii eedlaawaha ahaa, oo waxaa wanka lagu bixinayaa halka qurbaanka. dhiiggaas la daadiyey waxa uu daboolayaa dembiyada dadka. dabadeetana jirkii xayawaanka ayaa la gubayaa ilaa uu dambas ka noqdo. dambaskuna waxa uu muujinayaa in dembiyadoodii wax laga qabtay oo iyagii oo dhanna la wada saamaxayey. nidaamka allabaryada dhiigga xoolaha ayaa waxa uu tilmaamayay taswiir tilmaamaysa shuruudaha ilaah u dhigay wax u bixinta dembiga. qurbaanadii hore sida tan baa loo sharaxay.
waayo sharcigu waxa uu leeyahay hooska waxyaalaha wanaagsan ee iman doona, laakiin male suuradda waxyaalahaas qudhooda. oo caabudayaasha marnaba kaamil kagama u dhigi karo allabaryo sannad waliba had iyo goorba la bixiyo. haddii kale miyaan la joojiyeen in allabaryo la bixiyo? maxaa yeelay caabudayaashu iyagu oo mar la nadiifiyey, mar dambe dembiye iskama ay garteen. haddaba wax amuurta cagsi ku ah ayaa dhacay. laakiin allabaryada waxaa sannad waliba lagu xusuustaa dembiyo, waayo ma suurtoodo in dibiyo iyo orgiyo dhiiggoodu dembiye qaado. xayawaannada lagama abuurin aragga ilaah. qiimaha wanka lama sinna qiimaha qofka. isla sida gawaarida bombalayaasha ah ee ilmaha ay ku dheelaan aan loogu beddelan karin in lagu soo qato gaari kale, isla sidaasi oo kale ayaa dhiigga wanka aanu innaba buuxin karin qiimaha qaaliga ah oo loo baahan yahay in lagu bixiyo sharciga dembiga iyo dhimashada. waxaa markaa loo baahanayaa allabari ka wanaagsan kii hore. inkastoo allabaryada xayawaanka ayan qaadi karin deynta dembiga dunida, waxa ay dembiilayaasha siiyeen mataal ku saabsan kii qaadi karay dembiyada. markii imaatinka wakhtigii badbaadiyaha uu soo dhowaaday, ayaa rabbigu waxa uu nebiyadiisa u sheegay inay wax ka qoraan boqorka masiixa ah ee iman doonay. waxaa jira haddaba ballamadaas qaar oo ay qoreen nebiyadii, oo waxa ay leeyihiin sidan: gabar bikrada ah baa uuraysan doonta oo waxay dhali doontaa wiil. laakiinse adiga baytlaxamay waxaa iiga kaa soo bixi doonaa mid taliya noqon doona, kaasoo bixitinkiisu ah waa hore iyo tan iyo weligiis. waayo waxaa inoo dhashay ilmo, waxaa layna siiyey wiil, oo magaciisa waxaa loo bixin doonaa ka yaab kale, ilaaha xoogga leh iyo amiirka nabadda. ilaahaynu wuu iman doonaa oo wuu idin badbaadin doonaa, oo markaasaa kuwa indhahala indhahoodu furmi doonaan, oo kuwa dhagaala dhagahooda furka laga bixin doonaa, oo markaasaa ninkii cuuryaana waxa uu u boodi doonaa sida deerada oo kale, oo isaga sidii wan la qalayo baa loo kaxeeyey. oo waxay iga mudeen gacmaha iyo cagaha. badbaadiyihii la ballan qaaday wuu soo socdaa. laakiinse goorma oo yuu ahaan doonaa isagu, oo sidee bay ku ahaan doonaan waxyiyadan oo dhan?